waxaan rabaa inta aan u gudbin abwaan axmed faarax cali iyo taariikhdiisa inaynu horta kelmad ka nidhaahno balbuugga waabaanku inoo keenay caawa oo aan ku soo dhoweynayo ustaad ama doctor cabdicasiis carta doctor soo dhowo بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وبعد سفارة دبلوماسيين أبوان كمرتضى النوعة حبناها كالدوان جالية يا أرض الصوماليات ودن كلكم بعد السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حفلة وحا يكساب سنتا هاي ونلو شاقي daahfur iyo soo dhaweyn sida ciwaankana ka muuqata kitaabkaana loo daahfuray ama loo wanqalayo abwaankan oo in badan oo naga mid ah aan maqalnay laakiin aanan aragna in caawa aan la kulanno ayaa naloo ku yeeray abwaanka waa wada garanaysaan anigu waxaan ka mid ahay markaan isqiyaaso dadka meesha fadhiya dadka ugu waaweyn ama ugu da'weyn dhalinyaro badan oo cusub ama urdan ah ayaa fadhida marka intaan dagaaladii sokeeya dhicin waxbarashada iyo wax akhrinta waan jeclaa markaan yaraa marka waxaan nasiib u helay saddex kitaab oo kutubtiisa ka mid ah inaan akhriyo dhammaadkii 8-kii kitaabkii ugu horreeyey oon u akhriyey ama aan ka akhriyay kutubtiisu wuxuu ahaa kitaabka uu tarjumay qisada ah Robinson Crusoe qoray Daniel Davy ama Daniel Devo waxaan kaloo akhriyay kadib labada kitaab ee kala ahaa Dabkuu Shiday Darwiishkii iyo Ismaaciil Mire saddexdaas anuu akhriyay ayaa dagaaladii dhacay marka waan kala goonay anigii abwaanku iyo kutubtiisii iyo mu'allafaadkiisii laakiin waxaan in badan dhegaystay qisooyinkiisii sugaanta ahaa oo in badan qofka Soomaaliga raad ku reebaya khaasatan dhaqankii miyiga abwaanku waxyaabaha lagu duro waxaa ka mid ah inuu dhaqankii miyiga keliya uu door siiyey dhaqankii magaalka iyo dhaqankii xeebaha iyo dhaqankii beeraleyda uusan juhdi weyn gelinin dhaqankaas miyiga sheekooyinkii aadka caanka u ahaayeen ka dhagaystay waxaa ka mid ah saxarla caamir waxaa ka mid ahaa tafadhiig ama samawada axmed siciid waxaa ka mid ahaa mataan ciideed waxaa ka mid ahaa qisadii dhex martay raago ugaas iyo graadwiilwaal iyo kuwo kale oo fara badan oo sugaantii soomaalida ahayd dhaqankii soomaaliga taariikhdii soomaalida qayb badan oo ka mid a idan taariikhda dhanka suugaanta iyo dhaqankana wax badan baan ka faa'iidnay ama ka maqalnay abwaanka xaggii halgankii iyo lala galay gumaystahana in badan ayaan ka maqalnay caawa marka waxaa igu cusub intaas anoo in badanna ka dhagaystay saddexdaas kitaabna akhriyey inaan bal mar dambe abwaanka isku soo noqono kitaabkiisa cusub ee aadan carab aan marka insha allah kutubtiisii dib u faagfaago wixii aan ka heli karana dib aanu raadsho anuun kelmadda dheeraynayn kitaabka laba dhowr jeer ama qaahira ama meelo kale hordhac dad kutub soo bandhigaya waan u sameeyey laakiin kitaabku laba cilluu igu sameeyey oo xoogaa bandhigii aan soo bandhigi lahaa igu adkeeyey midi waxay ahayd anoon kitaab suugaana horay u soo bandhigin kutubta kaleen soo bandhigay kutubo waxay ahaayeen mu'allafaad kale ah ama siyaasiya ama taariikhiya ama waxyaabo kaloo mujtamaca ka hadlaya laakiin kitaab weli suugaana ma soo bandhigin arrinta kaloo dhibka keentayna waxay ahayd saas haba jirtee waqtigii kitaabku isoo gaaray in uu aada ciriiru ahaay oo laba saddex saac dhowr saac ka hor oo weliba aan ku mashquulsanaa xafladda iyo qabanqaabinteedii iyo isku xirxirkeedii raggii hawshu naga dhexaysay marka taasi waqti xumaantuna waxay carqalad igu noqotay inaan kitaabkii si fiican u dhexgalo oo waxyaabo badan oo tusaalayaal ah aan ka soo qaato kitaabkuna sidaad arkaysaan kitaab yar maaha oo kitaab weyn oo B5 weeye xajmigiisu ilaa 400 oo beijna
ككوان كتاب نوع عاصم مركه ان انت دخ غشو ادتك فكرتك سيسو وح سهلن ما اساسو اي تهي هدنا نيو وينو ددك لسو هر فريسي وينو وحون شيغا الغا يلي ما يو وقت ما هيسن كتاب سوغانيو تاس ادي كو جيرتا لكن ددك وحو شيغو كتابك وح كشيغ قضيه الكواد ان دول استاغي وحي تهي كتابك sida uu ku sheegay muallifku safxadiisa 13aad iyo wixii ka dambeeyay gogol dhiga oo ah qadiyadii ku bixisay inuu kitaabka qoro qayb kamida taas oo ahayd isagoo la kulmay aadan arab oo ninka gabyaaga oo ka hadlaya la soo kulmay buu hoodle ugu tagay la soo sheekaystay muddo la soo jeegay wax badan ka soo qoray oo markaa ka soo noqdo marka jooga magaalada balad xaawo in geeridii loo soo sheegay gabyaaga ninka marka aad mar dhow la joogto la sheekaysanayso la kaftamayso la cabayso la cunayso taariikh iyo mustaqbal iyo ka wada sheekaysanayseen daaba ha ahaado laakiin ay ku adkaatay abwaanka geeridaas wax marka uu ugu abaal gudo ama geeridaas dhacday uu uga qayb qaato qaab ama barordiiqa ama abaalmarina ama magiciiso la waariya ayuu kitaabku ahaa waxa keliyahon awoodi karay waxay ahayd buu yiri marka ninka gabyaaga oo muhiimka ahi wuu dhintee magiciisu inuu jiro qadiyadaasu waa qadiyo dadka iyo in laysu abaalgudo ama qofka oo abaalkii iyo wanaagii iyo waxtarkii uu qabtay wax looga celiyo qadiyo aada ugu macaan ama ugu muhiimsan weeye abwaankuna aada iyo aada ayuu ugu mahadsan yahay ninka gabyaaga inuu kitaabkaas uu ku xusay oo uu ku xasuustay safxada 19 waxa isoo jiitay gabay gabayada ma wada tirinayo laakiin mid kasta dhowr beed baan ka sheegayaa gabyaaga iyo deegaankii uu deganaa oo ciidan ingiriisku watay ay dhibaato ku sameeyeen oo dagaal ku qaadeen iyo abwaanka gabyaagu siday isaga difaaceen ciidankaas ingiriis madluulka ama waxa marka laga fahmayo gabyaaga meesha marka uu taagan yahay iyo meesha mararka qaarkood maanta shacabku ay taagan yihiin sida loo kala fog yahay baad arkaysa hadda koorba waxaan idhi habeen anoo ka hadlayay gabaygii calansaarkii cabdulaahi suldaan cabdulaahi suldaan iyo jiilkiisii gumaystaha waxay u arkayeen saaxir ay kala guureen saaxir mushacwid ah oo faalalow ah oo tuug ah oo ay kala guureen oo la kala tegey halkaasaa la kala joogay haddana ninka saaxirkaas fiisa ka hela waan u dabaaldegnaayo xafaldan oo kalaan isugu nimaanaa labada jiil ee cabdulaahi suldaan iyo aadan carab iyo raggaasina ku abtirsanayeen meesha ay joogeen ama isla joogeen iyo jiilka maanta cusub meesha aan joogno ayaad marka fahmaysaa maca alcilmi annagoo ka cilmi badan ka aqoon badan ka dhaqaalo badan noloshu wax badan nooga fiican tahay imkaaniyaadku wax badan nooga fiican yihiin laakiin intaba ay ka hooseeyeen haddana laakiin niyad iyo kalsooni aanaan annagu haysan ay haysteen iga marka wuxuu leeyahay markay ciidamadii ingiriiska jabiyeen gaalkaas kismaayiyo ka yimid koonfur iyo jawhar kiis tuugo oogada intuu nagaga kooreeyey koloniyo bilays nooma dirin kalabta waaweyne kuukaayadii buu nasuray koodharka xumayde anna kiin xukumayaan ahaa koos koos dhankoo idile maxaa kuu baxay yacni wuxuu leeyahay ban yahay see kuukuuyo noogu soo diray kuukuuyadu afrikaankaas bariga koonfurta naga sii ah ayay soomaalidu kulligood kuukuuyo u yaqaayeen khaasatan kuwa kenya dega qabiilka kuukuuyada ayaa ugu weyn oo ugu ballaaran marka wuxoo dhan kuukuuyay u yaqaaneen marka ninkaas ingiriisku markuu wada dhulka wada qabsaday oo soomaaliya oo dhan qabsaday ayuu marka gabaygan ku cabirayaa oo isagoo dhulka oo dhan ka taliyo qiso dhacday qisada ku dheeraan maya kitaabkaad ka heli doontaan waan idiin macaaneynayaa inaad wada raadisaan ma rabaayo qisada iyo gabayga iyo say ku timid iyo waxoo dhan aada ogaataan ninkaa marka wuxuu leeyahay tuugaas arrin aanaan shaqo ku lahayn buu noo saaray xataa bilayskiisii nooma soo dirin bilayskiisii isaga u joogay nooma soo dirine kuukuuyu noo soo dirin wuxuu iskala weyn yahay see kuukuuyo noogu soo diray marka waan edbinay
oo edeb ayaan u sameeynay bayjka koow iyo sideetan waa qadiye ijtimaaci ah oo iyadana qisadeeda aad ka helaysaan markii isla waqtigaas ingiriisku dhulka wada qabsaday dhaqaalihii adduunka hoos buu u dhacay badan badan badihii baa xirmay dagaaladii oo dhan waxay curyaamiyeen dhaqaalihii wax badan oo marka imanayay oo badeecadii waddanka imanaysay ayaa la waayay marka waxaa dhacay wixii marka yaraayo la helayay in la qoondeeyo oo qabaa'ilka loo qaybiyo oo deegaamada loo qaybiyo ayaa timid ninkani wuu dadaalay oo xaaskiisii ayuu dhar u raadshay dharka xataa waa la qoondeynayaa waa loo qaybinayaa jifo jifo iyo qabiil qabiil baa inta loo qaybiyo ayaa la kala gadanayaa qolo kasta si ay wax u hesho ayaa la gadanayaa marka intii karaankiisa ahayd buu inta dadaalay buu maro maryihii marka dumarku xiran jireen oo intuu ku dadaalo weliba soo rinjiyo soo sibqiyey ayuu gabadhii uu qabay u keenay gabadhiina maradii bay yastay marka ma waxaanad ii keentay isna waxay la tahay adduunka wixii uu heli karayba oo ugu qaalisanaa inuu u soo dhiciyey marka waa labo kala bariday kala warla meeshii ka yidhaahdaanu isna wuxuu dagaal iyo juhdi bixin karay inuu xaaska wax u keeno ayuu bixiyey ayadiina waxay la noqotay qof la baqsay oo waxaanay mudnayn loo keenay marka laba fiqhi oo kala duwan ayaa wax lagu dhisay isagoo marka xaaskiisa marka qadiyadu waxa weeye fiqhiga qofba wax ku dhisay dadku marka marar badan adna meesha aad wax ka aragtay isna meesha wax uu ka arkay say u kala duwan tahay ayaa marka aaraadu ay u kala duwan tahay marka isagoo marka xaaskiisii la yaaban ayuu wuxuu yidhi naag yahay kalaankaad i tiri waa kasma haweene kulliyoon hadalka layskuma badsho waa karaahiya kulliyoon yacni kulliyoom maalin kasta kulliyoon hadalka layskuma badsho waa karaahiya ah kelmateyn wixii dhaafsani dembuu ii kordhiyayaae kufri iyo islaan belo haddii kabihii loo qaatay kooraha colaadeed haddii kala fur loo diiday kabtankii cadda almuhim marka wuxuu rabaa inuu fahamsiiyo gabadha sida uu dharkan ku soo helay iyo dhibaatada jirta iyo saad uga warmoog tahay marka waa qadiyo ijtimaaci ah oo mararka qaarkood in wax laysfahamsiiyo oo la niqaasho oo la garnaqsado oo qofka dhinaca aad wax ka fiirisay dhinaca uu wax ka fiirshay maahana dhinac kale aad wax ka tusta ah isagii xaaskiisii sheekadii dhex martay ayay ahayd waxaan kusoo gabagabaynayaa sheekada u dambaysa een dul istaagay odagii isagoo weynaaday ayaa haddana hawo oday baa ku jirta hawo nin baa ku jirta inuu markaa gabar yar guursaduu rabaa marka waa nin iyo dhibkiisa iyadana marka wuxuu tirinayaa gabay ama ghazal ah ama haasaawo ah ama gabar uu ku doonayo qaybaha dambe marka wuxuu ku kala saarayaa qolyaha uusan ka doonayn iyo qolyaha uu ka doonayo iyo waxa uu ku kala xunanayo baddaa geli maayo laakiin bilowga iyo inay ka go'an tahay isagoo da'daasa inuu gabar raajo haddaan inan yar oo heetisaa ila hadaaqaynin ay iga habroobeen kuwii hore ee ii joogay yaani islaamihii hore hadday weynaadeen oo aan min yaro haabadkeed ku hindisoonaayo inkastaan hantiba leeyihiyo hayb la garanaayo waxaan ahay ninkaa haydaluu heeray muriqiye waa inaan dantayda himiliyaa hoos u guursade micnaha si kastoo aan u weynaaday waa inaan dantayda aan raadsado hawada iyo mar kasta ku dhisnayd iyo xataa isagoo weynaaday inuu u safar galay inuu soo guursado ayaan iyaduna isdultaagay waa mahadsan tihiin abwaankuna waa mahadsan yahay waana soo dhoweynaya iyo abwaankii qorayba waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysaan abwaankii inagoo aan baranin ayaad boogiina barasaan marka waa iska fahmaysaan abwaan axmed faarax cali waa haniyun can itacriif qof kastaa garanaya buugga caawa inagu cusub abwaanku waxa uu ku dhashay bishii meey sanadkii 1948 magaalada gaalkacyo ee gobolka mudug sidoo kalena waxa uu 1973 ilaa 91 waxa uu ka tirsanaa akademiyadii cilmiga iyo fanka ee Soomaaliyeed abwaanku waxa uu leeyahay bugaag fara badan oo kanaynu hayna uu ka mid yahay waxaa ka mid ah abwaanku xilligaas oo aada u fogaysagoo dhallinyaraa waxa uu qoray buug la yidhaahdo baro afka soomaaliga macalin la'aan
aan xilligaas oo ahayd xilligii uu socday dadaalkii lagu baray dadka afka Soomaaliga xin finin buu qoray oo ka qoray faraskii sayidka ee caanka ahaa ee 1973 Ismaaciil Mira ayuu isagana qoray oo ka qoray darwiishkii caanka ahaa sanadkii 1974 ee dabku shiday darwiishkii ayuu isagana qoray oo qoray 1974 ee waxa uu qoray abwaanku bugaag kale iyo sidoo kale maqaalo fara badan oo ku soo bixi jiray ee luqadaha carabiga Soomaaliga iyo sidoo kale luqado kale ee abwaanku waxa uu sidoo kale alifay ama uu soo tarjumay qisooyin kale oo fara badan oo ka mid yihiin qisooyinka Qur'aanka oo isagana la soo bandhigay marar fara badan sheekooyin ayuu soo bandhigay ee xulkaas suugaanta Soomaalida ayuu soo bandhigay ee abwaan samatar baxnaan ayuu isagana ka qoray buug ee abwaanka kuma dheeraanayo ama ma soo koobi karayo ama inta halkan ku qoran iyo sidoo kale in la mid ahba ma ahayn kama qaadan karno ama kuma soo koobi karno taariikhda abwaanka kagama dhergi karno waxayna la joogaa saaxiibkii oo in badan ay soo wada noolaayeen in badan soo wada shaqeeyeen in badan is soo yaqaaneen si fiicanna u yaqaana marka isaga ayaa abwaan Axmed Faarax Cali iyo sidoo kale waxa uu yahay waxaan oo faahfaahin doonaa saxafi rugcadaa ah isla markaasina ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ee Qaahira dadka ugu mudan ee ugu waaweyn waxaan ku soo dhaweynayaa saxafi Caabi Faarax soo dhawaada Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dadkay waa la maqlay oo maleynaya baashaanan waa haysanaya aniga raali ahaya xogaa waa islaalinaya Ustaad Axmed Faarax Cali Idaaja Ustaad Axmed Faarax Cali Idaaja محافظ مقدشو السابق الأستاذ يوسف جمعالة مستشار كسفارة جيبوتي الأستاذ محمد ياسين قدوميها نادقة دتك كلو ماشي فلو ضيالك الشيء انت غمانيس ورق بدنو تايتل لها ياجرة حقا وحنكارك يا وانو مولينا يا عبد الله شيخ شعيب وجامعة عربتها نصيحة أيضا واركة جامعة الدول العربية مركز سوق ليسي قفوا البابا وحنكو سلام يا مقعيس يا منسب كيسا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذا هو حكتا جنر على هذا ننكي سودوي أدبا وسلام يا لكن إن بدن سلام السون ولايني إن بدن ومسون ولايني الأستاذ أحمد فارح هو ها معلم كي يعني معلم بويه ها ساس درتي وحنا قلنا حي ارتباط روحي وأد فرحة جارة يعني كي تهي مركان لما ترجع لنا إنه معلم إيه ها تاريخ يربان هذا بنان كحوجا شاشة كيسة ناي إنك استيرك صاحب بدن كوري حيين إن أنا سكو جلاس هاي سكون إننا سكو مجا عنا هوا يريه ورنيك سكو جلاس بنا هنجرني الأستاذ أحمد فارح علي إذا جاء وحكب حي سجن دريقة كون سجال بقول تضباتا وكعك كور وحكب حي مدرسة الله بالديجري وهذا جمال عبد الناصر لو بحيي markaas halkaas ayuu macallinimo wuxuu ku galay walaal macallin uu raasaday ma hayne waxa jiray xooga ka aadoon ba jiray macallimintii baa waxay sameeyeen shaqo joojin xamar habeen dhawid baan ka sheekeynayna anaga iyo mustashaarka safaaradeena Jabuuti Maxamed Yaasiin oo taariikhana oo aad u eeg iyo walaalkiis Cabdullaahi Yaasiin iyo nin kale oo Aadan Maxamed Cali adeer u yahay sheekadii baa timi marka Aadan Maxamed Cali bay nala gashay oo markaas ahaa sindikaatada ama naqaabada macallimiinta madax ka ahaa oo macallimiintu waxay sameeyeen shoobare markaas waxa waa idraab shaqo joojin ergaas la isticmaali jiray ayay ahayd macallimiintii markay sameeyeen dad kale la qaatay waa maqlaayay oo gruubkaas uu ku jiray qofka markuu yar yahay aad buu wax xusuustaa sidaas uu marka macallin ay ugu noqday intaasna waa isla socon jirnay aniga iyo isaga idaaja idinka waxa ku taqaanin qoraalka oo af Soomaaliga
waxaan xasuustaa dictionary uu sameeyey oo ingiriis ahaa, isagu ma aqaan inuu xasuustay in kale tuwaagaas iyo af soomaaliga ahaa. Wuxuu kaloo sameeyey dictionary kaloo yaroo af carabi iyo af ingiriisi ahaa. Raadi Muqdisho wuxuu ku lahaan jiray barnaamij oo naqdiga ah, naqdiga oo adabka soomaaliyeed ah. Wuxuu wax ku qori jiray Najmata Oktoobar qaybteeda carabiga ah. Wuxuu ahaa af soomaaliga intaan la qorin ayuu wuxuu ku qori jiray af soomaali. Wuxuu ku qori jiray far af soomaali cusbaaniya la yiraahdo. Wuxuu ku qori jiray tan latiiniga ah. Wuxuu ku qori jiray kadaran in la yiraahdo far uu lahaan jiray. Waa intaan kacaanku uusan qaadan fartaana hadda aan wax ku qaadanno. Marka waa nin wuxuu ahaa ihtimaamaad badan oo sidaas ah u jeclaa. Mar kastaba marka waan isla socon jirnay, waan ka faa'iidaysan jirnay. Nin marka saa u fara badan waaye. Intaas aan ku soo koobno. Aad iyo aad waxaan leenahay ustaad erey baan rabaa inaan ka daba tago oo ahaa ustaadku wuxuu keliya oo ku ekaystay noloshii baadiyaha ya. Laakiin anigu waxaan xasuustaa qisooyin Najmata Oktoobar oo ku qori jiray oo ka duwan taas ah. Laakiin waxay u baahan tahay marka la jamciyo wuxuu soo saaray in la helayo markaas wax aad u qurux badan oo koobaya nolosha Soomaaliyeed qadiiman xadiisan iyo wasiitan markay noqoto ama baadiya ha noqoto. Tii hore waa hore baadiya xoog lahaa iyo beeralaydii iyo baddii iyo xeebtii iyo waliba leydu ku qubaysan jiray waagaas. Idinku leyda kuma qubaysan, nasiib darro shabaab iyo balaaya kusoo aadeen. Marka saasaan leeyahay, intaasaan ku gaabsado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay saxaafi Rugcada Caabi Faarax, sida uu waqtigeena ugu beekaamiyey, si gaara baan uga mahadcelinaynaa. Abwaanka waxaynu barannay daaqad ka mid ah noloshiisa. Xagga shaqsiyadda haddaynu u baahno, waxaynu ugu ah tusaale buuggan ina hor yaalla caawa oo abwaanka shaqsiyaddiisa iyo sida uu saaxiibkii uu ugu guday saaxiibtinimadii ama ugu woofiyey ayaa tusaale inoogu ah. Oo markii uu ka soo tegay saaxiibkaa uu dhintay markii la yidhi waxa ugu weyna loo samayn karo qof waa inaad taariikhdiisa waarin karto. Marka Abwaan Axmed Faarax Cali shakhsiyaddiisa dersi kale oo ku saabsan ayaanu halkaa ka baran karnaa. Waxaad moodaa marka hore inaan ilaaway ama ishaydu ay ka booday guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Jimcaale oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ama dadka lafdhabarta u ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Qaahira, iyo sidoo kale waxayna la joogaa qunsulka safaaradda Soomaaliya ee waddanka Jabuuti Maxamed Yaasiin ayaa isagana xaggaasha fadhiya, iyagana waa soo dhoweynanaa mar kale. Waxa aan ku soo dhoweynayaa mikrofoonka Nasiixa Axmed oo ka mid ah aqoonyahanka magaalada Qaahira ama jaaliyadda Soomaaliyeed, islamarkaasina ka mid ah ama inagala joogta ama ka tirsan jaamacadda Carabta. Nasiix Salur. Bismillaah, alxamdulillaah, ilaahay noo suurageliyay inaan kulankaani maanta inoo qabsoomo ayaan u mahadcelinayaa, alxamdulillaah. Marka koowaad waxaan salaamayaa Abwaan Axmed Idaaja iyo dhammaan mas-uuliyiinta sharafta leenala joogtay, dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waxaan idinku salaamayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan sidoo kale ilaahay uga mahadcelinayaa mar labaad in ay noo suura gashay in aan maanta tirada intaa la eg aynu ku soo dhoweyno Abwaan Idaaja. Sidaad ogtihiin, cudurkan maanta afkii noo wada daboolay ee halista ilaahay naga qaadee Masar waxaa saarnaa kulamada in la diidan yahay. Waxaa laga qaaday shalay oo bisha koow ahayd. Caawana ay noo suura gashay inay Abwaanka soo gabangaba tahay waqtigii uu Qaahiro joogayo oo baxayo, inay noo suura gashay inaan caawo la kulanno. Marka taas mar labaad baa ilaahay uga mahadcelinayaa. Annagana farxad ayay noo tahay inaan Abwaanku iska laabanin iyadoonan la dhegaysanin oo fariintiisii caawo halka inooga soo jeedinin. Haddii aan ku sii socdo kelmadda caawo aan rabo halka inaan ka soo jeediyo, horta marka koowaad waa mahadcelin isku xilqaanka Abwaanku isku saaray inuu soo aruuriyo suugaantii, dhaqankii si guud, taariikhda
أبوانك قرآن ما أهني دين عكلا إنه كبر نيشي كوينك واللي بإلهي وسيجي موهبو دين عهذا الكأه عدكي سقروح ذا بدن مركب وسوجي دين جري شيء كفنيتك شيء كوينك لقن كل حريري هاين كوا إنه حسوسنا إن ودنك أنت إنه شوكني إن أدو دقي سنجري مركب أنتس ومهد علن إن أد أي لوكسون يها ومضها ميلها أي كتران كنول يهين إن أي تهاي أفكوذا إن أي تهاي تاريخ ذودا إن أي تهاي سويال كوذا أي كفكران أو إلاليان وإن عاوبوغو حكو سابسين يهاي هل دورة دي أم هل يدي سوماليات وحبضان ودن كو سوغالي إن أهمية دا أي لاي ذا هاي نقفك إن إلمها يروي لبا مركا وسوكريو وإن لوغا شاكيا تاريخ دي سي إن قفكي قرانا يجري تانكي سي هوري oo garanaya halyeeyadiisi hal doorkiisi dadkiisa qiimaha badna waxa ku dhalanaya inuu hami nolosha ka yeesho in uu yeesho dad uu ku daydo laakiin hadii meesha ay ka baxdo tusaale ahaan waxa jira ilmo in wadamada carabta ku dhashay in masar oo kale hadaan ka soo qaado ilmaha soomaaliga masar ku dhasha nasiib uma helayo wadankiisa taariikhdiisa inuu barto in wuxuu dhiganaya iskoolaadka masarida manhajka uu dhiganayo waa masri إن مجرو إن ظروف الحرير تودن كي إن مجرو عد سكصها هو ليس المها كده لنا يا قربها بتبادين تودا ما أنت أود ما حيسنا عن جن الله لقصو ديو يكب حيسو دقن كي أما تاريخ ذي سيدوك لا جالي دين عسل كسون كل يدنا أما لم يمد نهين وده مضى ساق حي أما قربها نلاجوا سيد هندية باكستان كا سيد جالي ده هو سكو هولان أما سيد سكو هولان عدها مركز سي دت كاس إن دها أوه إن لبت باديو تشيلكا إن واحد أركيسا إن المبضن أو أرق صومالكا إن مقع صومالكا لكن أنا سيب أهلين إنتو ديف كجري إن إي تاريخ ذو ذو حكا برتان تانا آدي آدي آنو حوجينيا إن حوغا لسارو وحيابها نسيب كأهلين تان قاهري جوغا وحكا مدها ناديقين أرضي ذا أودقران إيسان وحاجر جري وقتقي إن aan dugsiga sare dhiganayay inuu jir jiray wax liira asbuuci saqafi waxa noo iman jiray dad hal door ah oo nabar jiray taariikhda waxa kamida doktor saadiq eeno oo wax badan halkaas inoogu sheegay taariikhdeena wili wax badan oo inaan maqal aad nooga dhaadhiciyay marka taasna waan soo dhaweynaya hal doorka imaada inaan ka faa'iideysano hada gudoomiyaha cusub hanbaliyan leeyahay caawa ay ugu horeysay sidii waxaan jeclahay inaan cusub yahay إن لقفة إذا يو دلنيرتا ما أنت صدق كجوكتا وحبذا ما أي مقلين صدق جرك أما أنت إيو كوا كلب ما أي مقلين وحبذا وتاريخ لكو سابسن مركتا أدب أقام أسو دوين يا إلا سمايو إن أنا كفا إذا سنة فرصة دا عاونا أبوان إذا جاء إنو تشوغو داقن كينا وان جعلنا هاي إن وان قيمينا لكن داقن كميلو حولي هاي أبوان دمركو أيد بسدان ميلها سوحا كمذا متلن ereyga naag waxa jira dad maalin dhawaan ka qayb galay oo gabdhab badan marka ani la iga reebay dhamaantood qabeen ereyga naagna wuxuu yahay oo la isku isticmaalin in ana sidaan u arko qaamuskan uu qeexayo ereyguna naag la siman yahay ereganin wax ceeba isan ku jirin laakiin habka loo isticmaalay oo dhaqanka uu badanaa soo gudbiyay in ay taasi liiday oo heer ay gaareen gabadhii naag yahay lagu yiraahdo ama naag inay ka cararto marka waxyaabaha uu dhinaciisa nadibayo waan jeclaan lahaa in sara dadka wacyigooda kor loo qaado fakarkooda arintan waxaan tusaale ugu soo qaadan karaa maanta waxba lama hayn inaad aragtaan arin dhacday badin la wadaagaya xaqiiqa shir ayadoo la fadhiyo oo niman fadhiyaan oo shirka ku jiraan ayaa nin nimankii ka xanaaqay intuu istaagay wuxuu yiri war naga tagmay sida naagta nool hadlaysaa ama sida dumarku waad maqashaa mararka qaar kasna nool hadlaysaa ninkaasi kama caroonin eray anoo naag ah matalan li soo jeediyo kala kama caroonin wuxuu ka carooday ama wala liiday ama erayga macna kala waday taas ayaa istaajisay xanaaqa oo xanaaqi iyo qofka soo qiimay isku sheegaya wuxuu sii liiday dumarkiibu sii liiday dam asagoo dambi ka xanaaqo ama wax ka xanaaqay oo gardhigan lahaa ayuu dad kalena sii liiday waa arin dhacda in abwaanada sida abwaan ida jaayo kale een wax badan waan maqlaynaa wala soo gudbinaya gabayadii bay ku jirtaa ayadoo macnihi ama maahyadii maamahdii bay ku jirtaa in waxyaabaha dhibaya gaar ahaan dumarkaaniga u hadlaya in laga joojiyo waan ogsoontiin dumarka
meesha ay xurmada ku dareemaan oo qiimeynta darajada ku tilmaamaan waa dhaqankii waa muraayadii dhaqanka iyada ilmihi soo saaraysa in dhinacaas la xoojiyo maanta gabdhaha 30 ka jira waxay ugu jecel yihiin ilmahooda inay uga dooraan aflaamta turkiga inay magacyada uga dooraan in dhinacaasna la badbaadiyo oo la dareensiiyo qiimihii uu leeyahay dhaqankeena iyo magacyadiisa dardaarankayga halkaasan ku koobayaa marka mar abwaan soo dhawo waana jeclahay risaaladaasina dila fahantay dhamaantiin waad salaam iyo salaam aleykum raxmatullahi wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh aan ku sii dareenaa sidoo sidoo kale waxay ka mid tahay dadkii soo qaban qaabiyay xafladan aad iyo aadka u quruxda badan waqti badan iyo juhdi badanna ku soo bixiyay marka mar kale ayaan mahadcelinaynaa malaha abwaanka caawa ugu horeysa ayaa xogay waan isku yara dhaxayaasanahay haggana isheedu ka boodboodaysa marba marka waxaan ilaaway gudoomiyaha naadiga ardayda Soomaalida oo halkan fadhiya mar horena ay ahayd inaan ku soo dhaweeyo kelmadda gudoomiyahan skiin bare gudoomiyaha horta uu ku cusub yahay hadda dhawaan ayaa la doortay amaba uu xilka gudoomiyanimada qabtay marka waan isbaran doonaa sidoo kalena caawa bismillah alxamdulilah wabihi nastaciin walaa umuuri dunya wadiin wasala allahuma wasalam calaa sayidina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin ama bacd dhammaan martida diblomaasiyiinta aqoon-yahanada iyo gabdhaheena sharafta leh waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaan kadib waa run la isma yaqaano haddaan iska bilaabo magacaygu waa bishaar xasan cabdinuur ahna gudoomiyaha cusub ee naadiga ardayda soomaaliyeed ee dalka masar runtii waxay maanta sharaf inoo tahay anagoo ka turjumaya dhammaan idaarada naadiga ardayda soomaaliyeed iyo guud ahaan ardayda soomaaliyeed inaan maanta soo dhoweyno aan isbarano ustaadkeena axmed faarax cali idaaja oo runtii ah haldoor ama lafdhabar maanta ay yar tahay in lala kulmo aad ayaan ugu mahadcelinayaa runtii dadaalkii iyo waqtigii wacnaa uu kaydinta suugaanta soomaaliyeed iyo dhaqankeeda uu ka qaatay waxaan rajaynayaa in cimri intaas ka sii badan allu ku simo uu noo sii wado wixii kale oo noogu sii dari karana uu noogu sii daro sidaas darteeda maadaama aynu nahay dad yacnii aqoon-yahana ah oo waxbartay waxaa la iska doonayaa waxay tahay hadba qofka in uu badiyo akhriska qof walba intuu akhriyo ayay maskaxdiisuna yacnii ay tahay taasna waxay keenaysaa markaa in qofkii uu fakaro waxyaalo badan oo wanaaga uu ka fakaro waxyaalo badan oo xumaanahana uu reebo bulshadii markaas ay jirtana u horseedo inay noqoto bulsho yacni ka bedelo angalka markaas ama xagasha markaas ay ka taagan tahay oo jahligana yacni inay sii yareyso sidaas darteeda anoo nafteyda ka bilaabaya waxaan isku dardaarameynaa in aan noqono yacni akhristayaal si aan u badbaadino jiilasheena naga dambeeya aynuguna u sii furno waddo ah soomaalidu wax ma akhriso waa yacni waa dad keliya sheekeeyana aragtidaasna inaan bedelno insha allah wixii intaa ka dambeeya talada walaashay ay soo gudbiseena insha allah waa waxyaalaha inoo qorsheysan sanadkan haddii alle inagu simo inaan soo kordhino ama aan ka bedelno qaabkii hore ay ahayd in insha allah waan aad aan u mahadsan tahay waxaan rajaynaa insha allah wixii activity kale oo naadiga loogu talagalay haddii gaabis uu jirayna duruufaha jira waad iska garan kartaan insha allah waxaan rajaynayaa in meesha laga sii kaxeeyo adinkana hal shay idinka rabaa waxay tahay qofka bini aadamka yacni lama keliya haddii xil uu qabto waxay u baahan tahay in la taageero la garab istaago la yiraahdo waddadan way kaa qaldan tahay waddadaana kuu fiican waddadan qodxa kaaga horeeyo tan baa fiican in la yiraahdo oo lahagay u baahan tahay taasina waxay keenaysaa markaas dulmi badan iyo mugdi badan oo jiray inay soo yareyso marka insha allah taasna waan rajaynayaa inaad nala qaadataan waana idinkaga mahadcelinayaa ustaadi mar labaad soo dhowow sharaf ayay inoo tahay aan kanaadi ahaan insha allah waxaan rajaynayaa haddii cimri iyo caafimaad unagu simona mar kale inaan kulmi doona aan rajaynaa aad aan u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad iyo aad ayuu mahadsan yahay gudoomiye bashaar xasan waxaay tidhaahdaa soomaalidu ama marka laga hadlayo dhaqanka iyo afku halkii ugu jiri jiray soomaalida abwaan waa kii uu lahaa ninkii loodhan jiray abwaan salaan carabay afku waxa uu la xoog yahay magliga xawda kaa jara yaaniga waa hub lagu dagaalami karo ahaa mararka qaarkood
ان شخصيات كإلهاليه اي ايغونا waxay ahaayeen hal door la ilaashado oo markasta in waxaan xusuusnaa markaan ku hadlana sirada nabiga sallallahu alayhi wasallam alayhi sahabiga loo oran jiray Abu Bakar Siddiq markuu ka hor nabiga sallallahu alayhi wasallam alayhi intaanu rumaynin ee saaxiib aysan saaxiibin waxyaabaha uu qiimaha ku lahaa waxa kamid ah inuu ahaa nin dhaqanka iyo taariikhdi hore ee carabta iyo wax badan ka yaqaanay marka waa lagu qiimeyn jiray oo ma taqaana wax badan ba uu qiimo ku lahaa een inagu laakiin Soomaalida waxaad moodaa wax badan hal doorkeena inaynaan sameeynin wax la yiraahdo aynaan muhiimad badan siinin een abwaan jaamac kadii cilmi waato u lahaa qabrigaad amaantaan markaad meedka qarisaan yaani qofka markuu dhintoon baa laga daba tuuraa marka Soomaalida waxaan rajaynaynaa insha Allah in ay ku baraarugi doonaan muhiimada iyo Ahmed Farax Cali da chaa oo kale muhiimada ay u leeyihiin bulshada een waxaan siinayaa kelmadda xigta oo ku soo dhaweynaya gudoomiyaha hore ee gobolka Banaadir iyo guddi hore ee magaalada Muqdisho Yusuf Jimcaale kana mid ah sidaan hore u sheegnay laf dhabarta jaaliyada Soomaalida iyo sidoo kale aqoonyahan Soomaaliyeed intaba waxaan halkan runtii salaan qiimo badan uga soo gudbinayaa abwaan idaaja oo sabab u ah wajiyo badan oo aan samaynkan is arag inay caawa halkan ku kulmaan sidaas la mid ah waxaan u mahadcelinayaa gruubkii soo qaban qaabiyay xafladan quruxda badan ee abwaanka lagu soo dhaweynayo laguna soo bandhigayo buugga oo qoray abwaanka sidaas la mid ah waxaan salaan qiimo badan uga soo gudbinayaa hortiina masuulka Soomaaliyeed ee safaaradda Djibouti Ustaad Maxamed Yaasiin oo muddo badan ka mid ahaa dadka maaragtay jaaliyadda Masar saxafiga weyn ee maaragtay caanka ah ee hadda buddhigaha u ah magaaladan Masar Ustaad Caabi iyo guddoomiyaha naadiga ardayda Soomaaliyeed iyo inta hadday uu ka dhawaajiyay Caabi ee odayaasha iyo gabdhaha saaxiibtay ama walaashayna seexa aan hadda halkaas uga jeedo Cabdullaahi Sheekh Shucayb Bashiir Maxbuubaa joogo ganacsatadii aa joogto odawaayaa joogo dadka hore ah iyo akhyaar kaloo fara badan Cabdullaahi Sheekh Shucayb iyo marka kulligan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib abwaanku macnihii uu lahaa iyo waxqabadkiisii iyo taariikhdiisii waa laga soo sheekeeyey in badan oo iga aqoon badan ayaa ka sheekaysa waxaan si isweydiiyey aniga maxamed faarax axmed faarax cali idaaja magacan idaaja goormuu soo raacay xaggeyse loogu bixiyey yaase u dooray waa wax isweydiinaya ka mid ah marka asiga hadduu noo sharaxi doono maxayla suurad la yidhaahdo idaaja nasrullaahi ayaan qur-aanka ku ogeyn marka duqaan yaa u dooray idaaja intaa kadib waxaan rabaa mararka qaarkood qofka waxaa la rabaa dadka hore wax xuriya la yidhaahdo marka hadda waxaan islaamaad wax xurisaa laftirkaaga waxaan rabaa inaan idhaahdo idaaja intaadan ibaran buuggiisa akhri intaadan baran buugga baro buugga akhri buuggaad ka helaysaa hal dabeecad ayaan leenahay haddaan Soomaali nahay luqadayna xataa buugaagta ay ku taallo aada uma xiisayno ma akhrino danna kama galno waxaan raadinaa kuwa uun carabiga ku qoran yahay amba ingiliishka ku qoran yahay marka waxaa laga yaabaa xigmadda ka buuxda oo sida buugga Soomaaliga ku qoran yahay waxaa laga yaabaa inaysan xataa ku oolin bacda alkutub oo aan ku waalana inaan akhrino waa suuragal soo ma waa suuragal luqaddii adiga aad ku dhalatay ee aad ku waxbaratay ee aad ku soo barbaartay ee luqaddaadi aheyd sida aad u fahmayso u fahmi maysid luqadaha kale buugtay ku qoran yihiin marka waxaan aad iyo aad u door bidi lahaa inaan xoogga saarno buugta ay ku qoran yihiin luqadeena Soomaaliga inaan xoogga saarno haddii aan behelnay cid wax noogu qorto sida la yiraahdo waxay yiraahdaan Soomaalidu afkaagoo guran ma dhalo laakiin hashaadoo guran way dhashaa annaga inta badan waxaa la yiraahdaa Soomaalidu waa oral waa un hadlaan baa la yiraahdaa wax ma qoraanaa la yiraahdaa waxna ma guuriyaan waxaa laga maarmaan marka inaan
دعوة وحنت بسنة سفارة الصومالية مركز دي رجع الصوم بالأردن ملينا مركز عبد الرحمن السوداني طبعا سلايا ورجع سفارة ده مركز مستشار المارتين أيان قال سويان لا يا سودو إن شاء الله ورجع إذا ياك سودو ويدونه مركز وحن ربنا هدي لا يرادو بل إن لوجود داله هذا النصيحة وحكيتنا واجسي dadkii masar ku dhashay aniga caruurteeda masar ay ku dhashayaan qaar kood ayaa ku dhashay markaa wax weydiiyo waxay ku leeyeen wallaah xub aan Soomaali u jecelahay xub aan Soomaali u jecelaa war xub aan Soomaali u jecelaa shaqsiga loo sheegtay maadwiis markaa luqadeedu dib ayay ku qabaan laakiin waxa la mid ah jiilalkii dambeeyay ee lafdhirkooda Soomaali ku dhashay ee Soomaali wax ku baranayay manaahijta loogu qorayay Soomaali ma aheyn oo hatta Soomaali gudaha lagu muqorayay in sanadi dhawaa manaahij lagu qoramay in luqada Soomaaliye ma aheyn ama dhaqanadii soo jiraanka ama taariikhda Soomaaliya lagu muqoreynin kulligood waxa laga keenayaa carabta laga keenayaa marka wax carab laga soo muguuriyay ama wadamo kale laga soo muguuriyay umbaan loo dhigay taas dhulkeeda waxay ka mid tahay qayb aan islaayay jiilalkii dambe oo 1990-yadii wixii ka dambeeyay waxa waa dhibaatooyin soo gaartay ka mid tah marka ala kulli xaal waxaan islaayay in hadal badan aan ma buuxin Soomaali tiradaa inaan hadda waqti dheer qaadano ayadoo abwaanka noo joogo oo aan rabno inaan caawa wax badan ka faa'iideysano waxaan kaloo isweydiyaa hadalku mararka qaarkood da'da u raaca oo sidaad u hadlayso markaad kulama aad sii duqowdaba luqadaada iyo lahjada way isbedelaysaa dhawaaqaaga laakiin idaa jaa wali asna isma bedelino soo barga oo yaray u dhawaaqi jiray ayuu haddaad u hadli tago u dhawaaqayaa taasina waxay noqotay waxaan maaragtay isweydiyay noqotay marka waxaan leeyahay abwaanu waxaan rajaynaynaa inta aad nooshahay maxaa yeelay markii dib loo fiiriyo waxyaabihii aad isku soo duududay oo ka qortay oo ka diyaarisay raggii hore abwaaninta ahaa ama dhaqanada hore soo jireenka ee Soomaalida hadda waxaan u maleynayaa cid fursad u hesho oo qorto ma jirto marka cid kulama qofku wax yaqiinaba oo daaqada ka baxo oo waqtigiisa u dhamaado meeshaasi cilmi iyo aqoon aad la tagayso marka inta aan da'da yarnahay ambaan fursad haysano inaan ka faa'iideysano inta ay noo joogaan cid aan wax weydiin karno wax noo sheegi karto marka waa maasantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waalaykum assalaam aad iyo aad ayuu mahadsan yahay gudoomiye Yuusuf Jimcaale xaflad dhaqan baynu joognaay gudoomiyuhu waxa uu yidhi maahmaah ah afkaaga oo qurani ma dhalo waxna kuma jaro waxa la yiraahdaa xaqu ama adduunku ama sideeda waxaa jira xaq iyo baadil xaqa iyo baadilku inta aan la kala caddaynin ee la kala saarin waxa weeye waa isku mid wax kala caddaynaya ma jirto waa tii nabigu salawaatullahi wasalaamu calayhi xadiis ku lahaa waxa laga yaabaa inuu ii yimaado qof laba qof oo doodaya kadibna uu kii laga gardarnaa laga doodbato kadibna xaqii laga xukumo marka muhiimadda aan uga socdaa waxa weeye luuqaddu marka ay dhisan tahay ayay waxa noqotaa luuqad u diyaarsan in lagu kala saaro xaqa iyo baadilka taa macnaheedu waxa weeye qofku hadduu magaan yahay ama afgarooc yahay ama aanu waxba dhacsan karin de xaq ma ilaashan karo marka waanu mahad celinaynaa dadka ka shaqeynaya luuqadeenu inay noqoto luuqad awood leh oo xooggan oo noqota luuqad leh awood iyo sidoo kale xujooyin waxaanu ku sii soconaa xafladeena dhammaadkeedii abwaanka ayaynuna u tegi doonaa oo halka ay ku gobo odhanaysa ayaynu gaari doonaa xafladdu laakiin waxaan ka horeysiinayaa oo inoo jooga marti ka socota safaaradda Soomaaliya ee dalka Masar mustashaare Cabdiraxmaan Maxamuud Cali ayaa ku soo dhaweynaya soo dhow mustashaare assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh marka hore waxaan salaamayaa gudoomiyihii hore gobolka ahna maaratay xubin jaaliyadda Soomaaliyeed ka tirsan sidoo kale waxaan salaamayaa qoraaga weyn oo martida noo ah caawa Axmed Faarax Cali Idaaja diblomaasiyiinta iyo martida kale oo sharafto halkan joogta qof kasta maqaamkiisa iyo magaciisa ayaan ku salaamayaa marka koowaad waxaan wakiilka ahay safiirka safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Qaahira mudane Ilyaas Sheekh Cumar oo maaratay xafladan ay ahayd inuu yimaado laakiin maadaama ay uu jiray ballamo hore oo waqtigana uu degdeg ahaa loogu soo sheegay ay u suurtagal weysay inuu ka soo qayb galo marka salaantiisii ayaan inii soo gudbinayaa kolleyba waxaa marti noo ah muxuu ahayto qoraa waxyaabo badan oo uu ka hadli doonaa waa jira dadkuna
hadalkiisay wada sugayaan. Annaga haddaan diblomaasiyiin nahayna inaan dadka dhegaysanaan jecelnahay intii maaragtay aan hadli lahayn. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa maaragtay daadiyaha xafladda inuu halkaas barnaamijka noga sii ambaqaado. Maaragtay aan dadka iyo abwaankana aan ka kala dhex baxno. Mustashaare, aad baan kuugu mahadcelinaynaa sidaad waqtiga noogu ilaalisay. Looma kala hadhin xafladda caawa oo waa la joogaa. Waxaa isaguna martay sharafta caawa ka mid ah oo inoo jooga qunsulka safaaradda Soomaaliya aynu ku leenahay dalka walaalaha aynu nahay ee Jabuuti. Qunsul Maxamed Yaasiin ayaa isaguna inala jooga. Marka saacadda qunsulka soo dhow. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد وحنا هلكن كسلام يا أبوانك مرتدى النوأة مرهدية مرتدى جارية أنباء كمدة هاي أبوان أحمد فارح علي إذا جاء غني عن تعريفه أو مرتدى نين ألو وذي غناه waxaan kala salaamayaa duqi hore ee magaalada Ustaad Yuusuf mustashaarka safaaradda Soomaalida ee Qaahira Ustaad Suudaani ustaadka jaaliyadda gudoomiyaha Dacusba waan salaamayaa iyo professor Caabi oo xubnaha dhafdhabarta jaaliyadda iyo dakaatirada fadhida halkan iyo diblomaasiyiinta qofal maqaamkiisa ayuu ku salaamayay. Hadalku waa la wada dhahay waana la dheereeyey. Buuggina weli nolooma naqaashin oo maaratay oo muraadka u weyn waa buugga la soo dhaweynayo kutubkaasuu noo qoray. Haddaan kelmad yar ka idhaahdo abwaanka Axmed Faarax Cali Idaaja horta ilaahay baa ugu mahadinaynaa. Waxaan la soo istaagay kaliya waa mahadcelin ilaahay oo cimri u siiyey oo maanta halkaas soo joojiyey ilaa iyo hadda maaragtay uu shaqaynayo. Horta ilaahay baa mahadda iskale saas noo wada kulan siiyey. Summa mahadda kale waxay tahay abwaanku dalkan waa u soo shaqeeyey. Maxaan ku iraahdaa waxa weeye anigu markii wasaaradda arrimaha dibadda aan ku soo biiray agaasimayaasha madaxtooyadu ka mid ah. Marka barnaamijkiisuna kama uu harin raadi Muqdisho dadka dhallinyaraday jiilkaas waqtigaas jiray ilaa hadda uu ku soo noqnoqonaya waa barnaamijkii dhaqanka iyo fanka iyo suugaanta Axmed Faarax Cali Idaa Jaa. Qof walba iska qabtay saasaa horta loo haystota magarab madaxeena uu ka buuxsamay. Marka wax badan buu u soo shaqeeyey guddiga af Soomaaliga dhaqankii suugaantii wax walba. Marka mashaakilku markuu yimid waxa waa markii dowladda dhacday taasaa rabaa inaan xuso. Dowladda markay dhacday dadkii ka wada duntay waxaa dhacday nin walba meel buu orday. Gruub waxay sameeyeen ganacsatay noqdeen waxay dhaheen dalka seen wax ugu keenaa bariis baasto sokor magaciisi bakhaaray samaysteen diyaaradihii iyo doonyihii bay isku dhibeen dadkii bay wax u keeneen. Gruubna waxay dhaheen doktoro caafimaad dadka aan daaweyno. Gruubna waxay dhaheen dalladii waxbarashada dadka aan waxbarno iskuullada xaggalo se dadka Soomaaliba kala tegley. Asaga gruubka wuxuu ka mid noqday dhaqanka iyo fanka iyo suugaanta iyo seen ugu tago isu xilsaan. Bariis ma doonan, baasto ma doonan, wax kale ma doonan. Cimrigiis wuxuu ku dhameeyey soo jiilasha dabadha wax uga tago in wax dhaqankii Soomaalida la barto. Afkii gobollada dhexe uu ku dhagan yahay afka Soomaaligu uu si fiican u sii fidiyo. Haddaan soo qaato maalin oo hadda dhow ahayd iyuu ilaa 30 sano hadda ay jaa soo martay uu dadka waxbaraya dadka wax u sheegaya dhaqanka xataa kelmadda markay munaasabkeetaa uu ka hadli jiray maalin dhowd waxaan fiirinaya goor dhow bay ahayd xamarba inay tahaan u malaynaa meel buu ka qayb galay dalxiis ah iyo dhallinyaro haddoo kale isku wada yimaadeen. Markaasay waxay u keeneen uu ka soo qayb galay
caana ciira ali caanaha dhaqankeenni waa saasuu u ka badan iyagu xurmeeya su ciirta annaga oortaa siisanaayo waa maxay ciir marti kuma soo dhowey oortaa siisanaayo yacni wuxuu u sheegaa dhallinyarada in ciirta laga faaro oo mar nin martigelinaysa ciir aada keeni ma gara marka sidu u toosinaya raalli baan ka noqonay ilaa hadduu saa u wadaa afkii toosina wariyayaashaa ka mid a nin wal wariyuu noqday markaas wuxuu ku leeyahay dalkaas waxaa lagu soo rogay cunna qabateyn waxay mudaa cuntadii in laga gooyey ayuu u haystaa wariyihii ilaah waa cuna qabateyn cuno fudadee cuno waay cunaha la qabta marka waxaa kala fadhigii ayaa la gaaray ku leeyahay wariyaasha kala fadhigii dal kala fadhiisana waana xagga kuwana xagga kalfadhigii waa kalfadhigii ayaa hadda la gaaray kalgii la fadhiisan jiray ayaa la gaaray marka waxaas ayuu noo celinaya inaan hadhow annaga iyo ajnabiga aana isku mid noqon raggii ilaalinaya waa oo afka saa u hadal saa u dheh saa u sheeg saa magaciise haddana qoraaluba ku sii dara waa ka intaasoo buug hadda sii samaynahayo uu fahmay inuu adduunka mar un ka tegi doono laakiin taariikh oo maaragtay marka taasi aada ugu mahadsan yahay midda kalena waxaa weeye adinka waxaan u sheegayaa abwaanka meeshaan waa meeshii manbaculculuumkaed intaan ganacsato uma badna waa dakaatiro ragga ku dhagaysanaya waa dad injineera ah dad adabka ah ku fiican dad ku fiican maxaan ku idhaahdaa adibadii dakaatiirtii furuunta dhan waa meesha ugu badan suudaanaa ku xigta marka cilmigaadi ilaahay wuxuu kugu hanuuniyey inaad meeshaan waa inaad ku soo noqotaa oo ka fulisaa wargaa kaa wada qabanayaan waxbay ka sii qorayaan waxbay kaa caddaysanayaan marka taasina aadaan maaratay ilaahay baana joojiyey ilaahay baa mahadda iska leh maadaama uu wararku idinku dheereyn maayo uu abwaanku yahay qof qalbigiisu saafi ah u dadaalahay jiilasha dambe u dadaalahay dadweynihiisa uu ka dhashay magaca soomaaliyeed celcelina shanta soomaali waa laga jecel yahay shanta soomaali jabuuti noogu imaan jiray barnaamij tixmaal meeshuu tagaba waa laga jecel yahay magic qofka danta guud markaa waddo ummadda soomaaliyeed iyo ummadda islaankoo ku jeclaane macnaa dan gaara ma lihin dan guud suu u waday sayidka hadda haddii la yimaado ninka ugu dheereeya oo loogu imaanayo sayidkii wixii laga dhexlay faradihiisii wagiciisigiisii dagaalkiisii gabayadiisii oo ugu dheeraya isaga iyo oo jaamic cumar cali mu ah jaamic cumar ciise allah u naxariis meel kasta wuu joogaa maanta meel kastaa laga yaqaanaa muxuu ilaashaday wuxuu ilaashay in wanaag lagu yaqaano fircoon waa la yaqaan maxaa lagu yaqaan kufri inuu ahaa laakiin idaa jaa waa la yaqaan maxaa lagu yaqaan dhaqanka fanka suugaan dad iskuma dirin dad ma qabyaaladayn gabay dad kuma caahin hub isuguma dhiibin hadal xun kama tegin wuu ilaashaday wixiisi saasaana loo baahanya islaam haddaan nahay magarata dangaara dan guudna ka shaqaynayno sidaasoo loo baahanya ku dayasho fiican waaye lagu daydo isaguna magaaladan uku soo noqdo iyo suudaan si uu raggan ugu wareejiyo ragga adabkaa wada fadhiya ay maaragtay wax badan kuula yeeshaan marka warka idinku dheereen ma aadan ugu faraxsanahay soo dhow waan ku leenahay inuu niyad fiican yahayna waxaa ka mid a gabadhi tii hadda noo sheegaysa oo tiri caawa nalaga joojiyo laskumaba imaadeenba waa naloo furay in xoogaa laysku iman karo waa nasiibkiis wacan dan gaara ma wato dan gaar hadduu wadana waa laga qasi lahaa laakiin ilaahay baa joojiyay ma garada marka waxaa weye nin saasoo kale way kuwaasoo kalena inay noo wada joogaan ilaahay cimrigooda dheereeya ayaan ilaahay ka baryeennaa ayagoo kale alla idinka soo saara ilaahay ka baryeennaa maaragtay lagu dadaalo si aan ilmahena yararka u barno af soomaaliga sax ah dhaqanka sax ah diinta sax ah wax walba ma garad marka waa ku dheeraada hadalkii soo dhowaan leeyahay abwaanka noo soo dhowow xikmadaadii su-aashiina uu duqa magaalada weydiiyeyna waan la qabaa idaajaa waxay ku baxdana uu noogu soo dira meesha si aan usii baranno caawa uga faa'iidaysanno life aan ku aragno wasalaamu calaykum waraxmatullah aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sacaadatii qunsul qunsulka safaaraddeenna dalka aynu walaalaha nahay ee jabuuti waanu mahadcelinaynaa mar kale xaflad waxaynu joognaa dhaqan
sidoo kalena deesan mar hore sheegnay buug waa buug loo qoray saaxiibtinimo iyo mataqaana laba nin oo saaxiib ah isu oofinaya saaxiibtinimadii marka waan ka xishoonanaa inaan anagu kusoo dhaweyno isagoo saaxiibkii joogo inkastoo adeer caabi hore isaga balfiyay da'doo yidhi waan ka yara marka waxaan kusoo dhawaynayaa adeer caabi si uu ugu soo dhaweeyo abwaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Aad baa ini salaamaya, sharaf gaar ay tahay inaan soo dhaweeyo. Hal mid baan rabaa inaan ishaaro casrigan lagu jiro isagoo iyadoon bilaaban internetkan iyo ka hor ayuu idaajaha wuxuu bilaabay inuu sugaantiisa oo b b c da warkii la qaxay waagii hore raadi muqdisho uu ku jiray inuu halkaas ka duubo kabacdina uu hadda voice of america uu sii wado macnaha kitaabka haddii la akhrin waayo sugaantii oo duuban oo codaysan iyo siduu guddoomiyaha muqdisho iyo gobolka banaadir ustaad yuusuf jumcaale uu sheegay codkii waa sidiisii ilqaaga presentationka oo ustaad idaaja codkiisu waxaa ku jira nooc buxa shagan wax la yidhaahdo oo kusoo jiidanaya shajanku waa isagaa garanaya af carabigii oo ustaadkaygu waan ahay inaan sii fasiro ma rabo mid kalena waa inuugu daraya waagaa uu ka baxay oo 67-68 imtixaanka madrasa jamaal cabdinaasir iyo suudaan waxaa la dhihi jiray ijtimaac muwaxad buu ahaa hal ijtimaac buu ahaa hal imtixaan ayuu ahaa imtixaanka soomaali iyo masaarada meesha joogtay iyo nina ma saxaynin guddi baa keeni jiray ishraafka iyagaa lahaayeen iyagaa qaadi jiray iyagaa sixi jiray natiijada waxay kusoo bixi jirtay qaahira mustawaha marka halkaas la joogo waa qabla 50 sana 50 sano ka hor uu dhalin yar yahay marka waxay inii tusinaysaa aqoontiisii afka carabiga ah oo dhinacaas ah laakiin idinku sugaanta af soomaaliga keliya ayaa dhinacaa saaraysaan midda kale maxad akademiyada waxaan iska dharanaa akademiyada dhaqanka iyo sugaanta akademiyada waxay u dhigantay majmac alkhaalidiin majmac aluga alcarabiya khaalidiin ala khaalidiintu hadde waxay leeyihiin waa erga waa gaalo bay isticmaalayaan moogti dadka immortaalia oo ma dhintayaalka dhintayaalka macnuhu waxay ka tageen athar sii jiraaya oo jiilba jiil oo sii dhaxlayo taasay ahayd marka ustaad axmed faarax cali idaaja maalintuu macalinkayga ahaa idaajaagaas waa jiray magaca hadda dhow maaha asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismi illaahi raxmaan iraxiim ma maqlaysaa horta caawa meeshan waxaan kala tegayaa ammaan jawaane ammaana oo igu filaan doona 2 sano soo socota ammaantaasi ma wada lihi runtii laakiin dee dadka waa marka la ammaanayo ma wada laha iyaguba dadka kaleba alla xil aad iyo aad baa umaadsantihiin waxaa keliya oo caabi iyo ninkii odaga ahaa oo daadihiyaha ah xoogaa waxaa ku siyaada da'da 2 sheega meesha shirka la joogo 1900 iyo waxaasoo dhashay iyo reer magaal baa la noqday oo da'da hadda ma aragtay waa la iska caa hoos baa la isugu sheegaa inaan macalin u ahaa iyo waxa waxaan rabay waxyaalo badan baan kusoo talagalay oo aan ka hadlo ujeedadu sida aad ogtihiin ama laydin sheegay waa buugga inaan buugga xayaysiiyo xayaysiin baan u aqaanaa dahafurka anugu xayaysiintu ceeb maaha iyo haddii lakuu roon yahay waa in waxaaga aad bandhigayso oo aad sheegtay oo aad qortay markaas aad maaragtay dadka usoo bandhigtaa jeclaysiisaa haddii aan la jeclaana waa dee aday kugu xiran tahay oo dee waxaad meesha aad ku qortay markii hore waxaad soo bandhigtaan macno saas lahayn waxaan rajaynayaa in la ii dulqaato macalin baan ahaan jirayo waxaa nala baray waagii macalinimada nala barayay ardadu hadday sheekaysato iyagu ma xumay adaa faashiga la odhan jir
وإنها كسوتي دا وح أي كود لغيستان أتنشن كود أتكوهشو وانس كود يأتا لبا أخي موضبا مركا وحا ربانا وحي الكهور مريو أدا عرب انتان أصعد عين قودة هان دقن كإنا الكهور مريو أو يعني أنس كسود ويو دقن مركا هوري مركا لو سمينا يو تعريف waxa weeye waa hab ay ummadii ku dhaqanto oo qofkii ka bayra lagu dhaleeyo lagu haaraamo qofkii ku kacana lagu amaano macnaha bulshadii wixii ay doonaysay iyo ay dulqaadka u lahayd ayaa markaa ku kacda dhaqanku waa saa wax kale ma hiduhuna waa la mido waa caado isagu caadooyinka weey Soomaalida dhaqankeeda marka waxa ugu horeeyo oo la dareemayaa inay tol-tol ahaan jirtay qabiil-qabiil. Qabiil-qabiil marka ay ahaan jirtay waa dagaalami jirtay wixii hadba isxiga oo isku ood ah. Waxa lagu dagaalamayaana siyaasad ma ahayn waxay ahayd ceelka biyaha iyo daaqa xoolaha ayaa u badnaa waxa lagu dagaalamo. waxa ku xigay ama waxa ila hadal daran kamid ah gabar la farxinayo oo la isugu beejiyo la isugu maaragtay gabdhaha hadal iska kufsadayo ninkii kufsadayna uu qaranahay wali banaanka soo taagan Soomaalidu waxay lahayd maamul madaxtooyo ayay lahayd oo qabiil kasta wuxuu lahaa nin madax u ah oo la aqoonsan yahay oo dhaxal ah marka ninka madaxda ah yaani lama dooran jirin oo waxaan maqlay ciisaha kaliya ha doortay ninkii madaxda ka dhiganaya laakiin soomaalida inta kale waa aabba hadduu dhinto odagu ninka curadka ahaa noqonaya boqorka ama maraaka ama imaamka ama ugaaska ama garaadka ama wabarka intaas waa isku mid wax kala sareeya maaha ninkaa madaxda ahi ma lahaan jirin ciidan uu wax ku fuliyo wuxuu lahaa wax la yidhaahdo awood moral ah akhlaaqeed oo maxay tahay waxaa laga baqayaa haddii amarkiisa la diido inuu dadka habaaro habaarkiisana waxaa loohan jiray dhulka ma dhaco marka sidaasaa looga baqa jiroy waxaa loohan jiray ugaaska iyo ninka duubka erga duubka ah ka dhexeeya wuxuu dhan waadow waxaa soo baxay intii burburka isimada wax la yidhaahdo anu maaqa meel ka timid waa magacyada isimada soo magac maaha marka waa af soomaaliga erey ku cusub amaba jirayo dee meel yaraa laga soo saaray laakiin hadda waa hirgale uun isimada waxa la yidhaahdo ciidan ma lahayn baan idhi laakiin go-aamada u gaaraya laftooda isagu iskama gaari jirin keligiis ma ahe odayaal baa soo bisleeya ka soo shaqeeya markaasi waxay odhan jireen waxaasaanu ku heshiino isagu markaasuu guddoomin jiray guddoomin guddoomiye ereyga guddoomiye meeshuu ka yimi wakaa guddoomiyaha gobolka banaadir isagaa guddoomiyey oo guddoominaya wixii dhaca odayaashaas magacooda guurti baa la yidhaahdaa xeer baa jira marka lagu dhaqmayo oo tolku ku dhaqmayo kulana dhaqmayo tolalka kale qabaa'ilka kale xeerkaasi xaggee ka samaysmaa geed buu ka samaysmaa geedka markii la joogo ayaa arrin baa la keenayaa arrintaasaa lagu heshiinayaa sidaa iyo sidaa aan yeelo sidaa iyo sidaa aan yeelo waa la wada ogolaanayaa xeer buu noqonayaa muxuu noqonayaa beri ka maalin haddii kiiska oo kale dhaco kii baa la xusuusanayaa rag baa yaani diiwaan ahoo joogo oo yaqaan waxaan idhi awoodda ciidan ma u lahayn ninka yacni boqorka ama ugaaska ama garaadka ah soomaalidu marka laba nin baa soo martay inta taariikhda aan la xusuusan yahay oo isku dayday inay xoog wax ku fuliso labadii ninna waa ku fashaleen nin wuxuu ahaa garaad wiilwaal garaad xirsi garaad faarax baa la odhan jiray dadkii wuxuu yacni ciidan buu isagu ka samaystay gudaha qabiilkiisa niman la yidhaahdo bartire ama jidwaaqba markii qabaa'il badan qabiilka anugu waa sheegaya maxaa yeelay haddaana sheegin fahmi maysaan waxba
walaa ku shaqaysata maahi laakiin suugaanta waa sheega wiilwaal wuxuu dad lahaayo oo dad dilo gacmahan ka hadla wiilwaal wuxuu dad dilo oo loo geli waayo oo rag baa ku soo baxay iska celiyey maahmaah buu reebo wuxuu yidhi rag wax kasta ku sameeyey rag wax hooyadoodna waa u hayay buu yidhi rag walaalo wuxuu ku dhaama waa waay wiilwaal baa laga hayaataa ugaas xaashi nin la odhan jiray isna oo ugaaska ahaa ogaadeen reer cabdille isaguna isaguo ciidan ma samaysane minilik boqolkii xabashida ayaa wuxuu yidhi soomaalida weyn laga qaadaa cashuur oo cashuur sare looga qaadaa madax ka tiris madaxa waxa weeye waa daribati raas bay odhan jireen waagi hore dadkii waa diideen soomaali mataqaan ciday yani tataris dhexe weligii ma jirin oo soomaalida la siiyo wa mataqaanaa cashuur lagu bixiyo waa carareen oo marka waa ka guureen meeshii ciidamadu ka soo gaarahayeen isna ma soo gaari karin oo waxba ma haysan baabuur iyo buquul bay fuushan yihiin askartiisu waas xaashi intuu u tegay melilik iyo anaa khasbahaya ciidana sii dadku inay cashuur bixiyaan maalinkaasaa laga gadooday geedkii geed baa lagu shirayey toddoba nin oo toddoba jirib ka socota oo wada gabayda ayaa nin waliba gabay tiriyey uu duubka kaga qaadahay maalinkii baa u dambeysay wuxuu guddoomiyo isagana waas xaashi waxaan u dhacayaa dhaqanka soomaalida marka kaasi wuxuu ahaa guddoonka waxaa jira garta iyo geedka shirka ayaa jira waxaa la qiimeyn jiray oo dhaqanka soomaalida ka mid ah ninka garta yaqaan wax kala goyn kara garyaqaan baa loo odhan jiray meeshaan hadda garsoore ka niraa waa garyaqaan gartuu yaqaanaa wixii raggaasi ku kala baxayaan buu sheegaa oo guddoomiya oo waa la doonaa markii laisqabsado nin walboo yani lama keeno nin la odhan jiray qowdhan ducaaloo gabyaa ahaa iyo waxaa isu gebi jiray cabdigahir labaduba laba gabyaa bay ahaayeen oo reer hargeysa ah waxba iska sheegeeno cabdigahir marka qowdhan ducaale marka cabdigahir wuxuu ku ceebeynayaa oo ku cambaaraynayaa oo ku caayayaa inaan aabbihii garta aqoon oo xoolaha iyo adiga iyo iskala joogi jiray meesha raggu marka raggu shirka ku jiro shir duda'ah buu yidhi shir duda'ah haddii laysu tago degalka gaaroodi oo raydabtii loo dugsiiyey dahab la waageeray da'rool muranta baanaha markii laysku wada daaray halkii raagan loo dooni jiray daabici ficilka dalaa buu ahaayoo warsame loo dambaabo warsame cabdigahir waxaa loohan jiray cabdi warsame baanj waa tii faqii laga diro daababkii qore ortag baa layidhi waxaad samaysaa adeeda ku ihi hangoollada iyo u samayn jiray malaa waa tii faqii laga diro daababkii qorayay darka ee luguud uu aryaha didiya mooyaane intee buu dacwiga loo qabsaday deerifada reebay bu manaa gar ma aqoon buu leeyahay wax kale maaha dhaqan baa soomaalidu lahayd oo xididka ah in la murweeyo oo la xurmeeyo guurka ayaa dhaqan gaara lahaa isaguna waxaa ugu horeeya doonis waxaa ku xiga gabaati baa ku xigay waxaa ku xiga yarad waa aroos baa ku xiga dhibaad gabadhu soo doonato oo gabadhii wax la siiyaa ku xiga intaasiba waa mid kastaa kitaab buu leeyahay gaara dhaqaalaha soo imow dhaqaalaha soomaalidu xoolaha nool ayuu u badnaa yani beera waa jireen ma badnayn waxaa laga hadlaya oo percentage yani imise boqolkiiba xeeb dad baa haddii aa kugu rooya xeebahaas bari iyo ka shaqaysan jiray oo luulka iyo waxaas iyo khaliiska xiriir la lahaa waa jiray laakiin wax weyn iyaguna ma ahayno laftoodu ama beer ha ahaato ama haddii aa kugu roon yahay bad ha ahaatee waxay ku xiraayeen mar walba ku xiraayeen miyiga oo xoolaha miyiga nin walba xooluhu miyig ku lahaa markaa uu ka shaqaysanayo arrimahan kale
xoolahaas soomaalidu waa saad ogtihiin waxay ugu jecleed waa geela weyn. waxaan idhaahdaa waxay mararka qaarkood waxay ku sigatay soomaalida qaarkeed inay geela caabudaba baan idhaahdaa yacnii jacaylka ay u hayeen. maxaa yeelay ninkaan geel lahayn wax u suuroobaya lama arko. hadduu geel leeyahay laakiin uu xoolo yahay doqon ah warkiisaa la maqlayaa. hebel noo geeyaa laleeyahay. hadduu gabadha gabdhaha ugu qurux badan ayuu haddii aad ku roon yahay guursanayaa. weerar bulxaan nin la odhan jiray baa waxaa la yidhi yaa gabar jeclaaday xoolana ma haysan. nin la yidhaahdo nuur idinla isna la jeclaaday laakiin xoolo haysta gabayna ma yaqaan hadalna ma yaqaan. waxaa la yidhi nuur idinla we ninka la yidhaahda weerar bulxaan waa gabyaa hadal iyo haddii aad kuu roon yahay xikmad buu gabadhii kaaga qaadayaae maxaad haysaa meesha ku haysaa. wuxuu yidhi cagweyntaa gabi cagweynta waa geela. aakhirkiina isaga bay u dhacday. ninkii gabiyey marka gabayo badan oo waxaad helaysaa geela yacnii jacaylka ay u hayeena oo la yaab leh waxaa ka mid ah asman xasan dari nin la odhan jiray wuxuu yidhi badda jeexayaa iyo biriga jaanta mariyaaba walaa geel jacaylkan u qaba wuu jiro rabi ruuxa. axmed dirir ninka la odhan jiray isagana waxaa u yimid soddon giiso wuxuu yidhi hal islaantii gabadhii uu qabay baa waxay tidhi marka aabe aabahay hal markaa dhashay bay tidhi hala sii siin maynu yidhi. waxay tidhi waa yahay awr sii yani kaga soo baxo jiilaalka. wuxuu yidhi bixin maynu. waxay tidhi maxaa dhacay wuxuu yidhi ariga wax ka sii. wuu gabiyo wuxuu yidhi ari iyo lo'baa lagu baxshaa aana kuu timid arlaaga geelaa naftaa lagu ilaashaayo kolay aabbaha tahay nin kale looma aamino. cabdigahir waa taqaani ninka hadda sheegaya wey idin walaadaa waxay yidhaahdeen duulaanka iska daayo kaana raac qur-aanka baro isna awr ma haysto inuu duuluu rabaayo geel soo dhaco geelaa in la dhacaana dhaqankay ka mid tahay ceeb maaha. waana u xalaal iyaga xalaal bay ka dhigteen oo ninka ariga xada iyo ariga dhaca iyo ayaa la ceebayn jiray. laakiin geel ninka dhaca nin ragu ah. hadda dad baa waxay leeyihiin geeli xamar duleedkiisa ayaa lagu xereeyaayo sidii loodiibu u fadhiyaayo afka wax laga siiyaayo marka waxaa la yidhi geeli waa micno beeray geel aan la kala dhacayn geel maaha. cabdigahir wuxuu yidhi marka gabayo badan buu tiriyo wadaadadii buu la hadlay kusoo noqnoqdeeno iyaguna ajar bay raadinayaan isna geel buu raadinaya. wuxuu yidhi idin bacasa awrkay dhashay idin bacasa ashqaaha buu maqlay mogta wuxuu u qabaa magac hal magaceed idin bacasa awrkay dhashay iyo aarankay wadatay aakhiran inaan geel lahayn lama ammaanayn maxaan idinla awlaadsadaa awr ma dhaansada buu yidhi ratiba ma haystee. markana wuxuu yidhi magaalada hargeysiyo berbere moodka waxa geeya waa badeecada oo adari maarsee ka dhigay muranku waa ceebe waa muruq addoonlow ratiga micida waaweyn marka buu adduunyada u yahay macalinow geelay nin waliba micnaha loo dhaqduu maanka ku haya muraadkaa ku toos awgay wahay markay ka yimi oo dantaada qabsiyo hawlaha buu yidhi. waxaa ugu daraa calruux niman baan shalay u sheegayo geel buu ka soo dhacay niman culimo ah oo xer ah xertu geela ma xoogsane dadkaas siiya si qur-aanka u bartaan iyo waago wax waagu hore jiray. wadaadadii baa ka daba yimid wadaadadii geeli dee waa la kala leeyahay mar hore qaybsadeen nimanka colka ah oo cadhi dhux intiisi waa diiday anigoo geeli igu arki maysa awgayo. wuxuu yidhi sanad bay mareen awgayo shanaan u weynaaye ninkan sidiiyo xeemaan lahayn sharaf ka dheeraaye karuur showle caanaha shamaal looma soo shubo shacabkana ma dhaafo badduu shaba ku tuurtaayo shuqulka gaalka kama maarmo iyo shahu kariyaa gaalada u shaqeeya ceeb la ahayd kibooyga aniguna shahiid waa waxaan shiiluhu u ridaye shiinkiiyo wardiga aad akhrii
شعركو آذانك وحبا حيستثبه وارك أشياخ أنا تاهيمي وكوتي دابنا ولا تاهيمي أديك أراد الدسك وحكو سيني يابي وانيك وحبا يسيني ميان وحان دعاهين ما قان أديك أشلابي يقان شاذيه وبي أديك يدك مدو كوشرين وانا الله شعراي انت هذا عيار سيسا بحشتان سيق سجره وقابي أديك قره وقابي قفل بسجره هروك أدو ساسي أهدو معناه وحان كوضا لغن كجيرة يعني هل كاسو أحا تي مدحنا ماذا نواني قيدين شاقي وكل ديران مايو لغم ماذا قاد بي أي أبنيهين مدول با مرتئي مهما يهديا لكوريا وحا لغيه ليا هذا وحان قضي بحالكي أونلاين بحالكي دوت كوم مركا وحان فرايا بحالكي هذا عربا أنصر دعايا مركا العرب وحن كبل عبا يا بوج وحن ككوبين يا لحقة يبادوه وأكون يسقال بقول يا أفرتنا دي مركو بجبل قبل عبا يسقو ومركو جبل قبل عبا كل يسقال بقول يا كنتنا دينا واقيب كنا لحدنا دينا واقيب كنا تدواتنا دي واقيب كنا سديتنا دينا واقيب كنا سقاشنا دي يبربر كنا واقيب كنا أنت أسوق قيب سني سانسان وقيبي أنا عرب قبل جم مركو بلا بين يربوها رجع ساسة واحد شعري إن سكت عن من كوين ولا يغن سو وصل توابه أو روبرت أنا عرب إسماعيل بلا واحد سكت عن نك اللي يراه ذو على روح إن على سوق بين وقلاد أي هايين لما ده عنين وضيع شاه يقلاد يسوي شرب كيسو إنا على سوق بين بالويشي نك قبل ياجا عرف أفكا دق دقاقة بتشوي كرو هل هقبل هقبل إلا ما أورن كرو اسمح حكومة مركو كسر دعو قبل كسر دقو سجى يعني سجى وضعية نك اللي أنا على بوا قبل لا بد إن بوا سمرعي لا بد أضي ورسولك لا سد على الرسول دقى سورة نقوم أنا بلن كبي كبي حمبلي قولك سنجها لقى حكومة لو سلدي جواي سندلوي نبض يدرات نلا صحيح ده السيادية نكي بقول ترى سير داف نقية صوفيا إسماعيل مرة يسانت على نوحة في صوفي بكم من نوع يري واسان وداء بكوضة ويري صوفيا إسماعيل مرة يسانت على نوحة سلبي هذا دتكي لقوا درة سحشر الديدي سانت سلبي هذا أموسين سين عداقة إسماعيل مراقب يو وشوابه يو وحا أطور كجيسك وقبع حي إريب أطور واتقاني وحا أطور كجيسك وقبع حي إريب عيد وين مركان هذا عربة وسيدي آركا كوغيرو وان أحسابك وآخرية كوني آلافة هذا لاحن بعد كو أفل حضايا ألف كوغيرسو وان ألين كالولاد إذا بصندون تاي قبل عين كاسو تري وحوقع دير على دوح لكن ما قبين لو أفر عليه بكوير وايا سي على هدو عرضة كاقر دعوه على هلبة على هدو عرضة كاقر دعوه على هدو عرضة كاقر دعوه أما سعيد ذوبه عقل النبي كون يهي معنا على فكار كيساني كان عرورها ير يري وايقا عينكا محان هذا عرب كلاه الله عقل بانا ninka leeyahayda wuxuu hadana isku taagay samatar baxnaan kulli waa ka weeyey samatar isagu arab askar buu qortay 30 san iyo 30 xamar buu yimid oo aftaraan xogaa eray buu soo bartay aftaraan uu soo bartay wuxuu rabaa inuu ku qashaysado samatar iyo dadkii baadiyaha jooga ku haray samatar buu u gabiyo wuxuu yiri aniga iy geela ya intaad awrta dhaqanaysay aniguna arlaayiga dhul baan kaga aloolay iskuulkeeda xamar baan tagay iyo adarkeedii waxaan ahay afkii liberaad niman ka oodmeen libera buug horje libera brima libera ya faraha laga barto waxaan ahay afkii liberaad niman ka oodmeen una koosa adigaan aqoon una koosa wax yar hal xabo una koosa adigaan aqoon oo waxa isgelinay in bishiile soo yurantii oo kuma aqoon dhaabuu كل واتر يعني سوى سربع احنا ميغان
سمتر waa gabiyo wuxuu yiri askarta horta waxa ku geeyay buu yiri waa fakhrigaa wax la'aanta waxa aad keentay lama arko aad carab baa gabay gabay wuxuu tiriyay aad carab intuu askarta ahaa gabar qurux badnayd oo yaa waxa guursaday yaa waxa doonay nimankan reer baaraha ay la yiraahdo iyo nin aad la ku roon yahay dadka garaha dad ay saa aqoon iyagu qoladu soo askarta ciidankii qaybta uu ahaa gabadha bay damceen inay ninka kale ka hoos bixiyaan u diidaan aad carab baa marka gabay tiriyo waxaa ku jirta inaan yahay aftida nooga timi adiga ruuxaaga ee uumiyaha soconay iyo aad iyadu keentay wuxuu yidhi haa ilow siiyo ma leh waadna heli ayatiin badane ubadkaagu kolu noo baxsado waa amuul culus ee abtay gacanta keen inaada rabin obiyo reer baare waxaan kaasu akhriyay abtay gacanta keen abtay gacanta keen waa gabaygiiba wuxuu yimid hawd iyo buuhoodle iyo ka soo horreeyay isaga samatar baa ugu halqabanaya marka wuxuu yidhi nin adduunyo waayaaba waa arabasaya haddaa adduunyo weyda ma hadda meel baa ka dhacaysa ariga iyo geel iyo intaan awrta dhaqanayay ee aad ordaysaad fadhiday adaridaad sheegtay adduunkana ma aad keenin iyo ayre iyo laane abtay gacanta keen baad lahayd inan qaxaabeeda buu haddaad si aragtay udubkaanu nahay urursanaantii saasaa aragtay uun reer axmed oo arlada buuxsa ayaxa iyo xoogaa wuxuu ugu faanay tiro carab baa ku faanaya waana ilmaadayaar labaad wey oo wallaahi odag afraad bay ku kulmaan qabyaaladu inaysa abdal ahayn baa idin sheegaya caawa haddaad aragtay niman reer wuxuu yidhi haddaad si aragtay udubkaanu nahay urursanaantii saasaad aragtay uun reer axmed oo ahlada buuxsay ayaxiya aboodiga lala aboodiga gurtay alamsadee laaca laasta bal kee adag af soomaaliga eega kaab annagu tayan leenahay buu leeyay tari wax ku falamayn waa ka boodboodayaa wixii aan ku soo tara galay gabayada xiisaha leh oo buugga ku jira waxaa ka mid a gabayga la yihaahdo erego oo silsiladii reer buuhood la dhalay gabaygaas gabaygaa waxaa tiriyay in la yihahdo axmed dirir gabar agoona ayuu doonay oo ka doonay adeerhadeed waa la siiyey gabadhii markii la siiyey ubogi waayey hadhow awalna wuxuu qabay eedadeed iyada ah oo abshiro la ohan jiray abshiro xoos ayuu qabaa oo caruurta waaweyn u dhashay gabadhii iyo reerihii iyo dad kale ayuu cagta mariyey weligeena nin lagu yaqiin buu ahaa maata xididka inuu u gabyo xataa oo arrin ceebana weeye dhiiranaan aan fiicnayn aadan dirir wuxuu yidhi marka gabayga waxaa keenay wuxuu ku halqabsanaya aadan carab oo ay ilma adeer yihiin oo uu leeyahay wuxuu rabaa inuu u heeliyo hadhow amarkii ilaahay iyo waqtigu waa wax kaa adage nin aan baday halkuu aad ergaasaa la yaqaanaa soomaaliduu taqaan nin aan baday halkuu aaday waa ula ekoonayde anigoo arkaayaan waddada eerega oo xulaaye abtirsiyihii baa ii hoday aad carabo gabadha reer habeesheedii waan ku sirmay buu leeyay maantaan adduunyada baxshaan inanta doonaayay usha dheer markaan geelayaga ugubka soocaayay abeerka iyo qaalmaha markaan u intihoon waayey ebyoon iyo markaan miigano olooshay laameeyey arrinkaa iseegaya haddaan uumiyaha baadho ama reero aan soo agmaray aanan ka ilduufin aan abikariya tuuryar iyo aada gacalbud dadkaas uu caahaya waa qabaa'il kale dadkaa uu fanaaga uu leeyahay uufanaaga waxa weeye waa weylaha yareerka oo dadkaa uu fanaaga haddaan arijir weydiisto idahayga iyo naylahan idag wadaageene isla joog baraarli iyo wanweyn ma arki waayeene wixii kale ilaaweeye haddaan aqalka layda wuxuu ku waramay waa idinka soo sheeg ka dhaafaye inaan la yaal buu ahaayo reerkuu la deganaa gabadhiibu wuxuu ku yidhina waxaad yeeshaa aqalkayga aan leenahay waa guuraynaay oo reerahayga baan u guuraynaay aqalka aan leenahay hal awr ma qaadee oda reerka awr nooga doona usoo celino ta soo noqotay tiri waa la ii diiday malaa halkaas ka xanaaqay ma aqaan
waxa kale ilaa weey hadaan aqalka leey wax ka dhiga aqalka in laga daadiyo intu awrki saaray laga daadiyo waxa kale ilaa weey hadaan aqalka leey daadin oo awraan gaadiid cishada la aamaneeyo alxamdulillaah mooy wax kale ma wa iraadeen wuxuu yiri ayaan iyo wixii laba ah waxna ooyda gabar aabba leh oo ehel u muuqdaayo agoonnimadu waa wax cidlada loogu awdalay anigana asali bay darhaad igaga iibsheenay qof laga iibsado ka dhigaayo qof asali alcarab wuxuu ka xanaaqay abtirsiyihii baa ihoday aada carabo wuxuu yacni gabadhu qolada ay tahay inuu in la dhaliilo ayaanu doonayn oo hadda garaadka baa ka qabuulaya garaadka reera ayaa isla ciddaa lafteeda ka qaba see baad u odhan kartaa midda kale wuxuu rabay inuu god ku rido aada carab waa garta marka wuxuu yidhi axmedow ikhyaar iyo ninkii oday la moodaayo ee xaajadii oodanta iyo ururka loo doono ama shay amaarada khalqiga kaga amuuraysan ama yuu ahaan beefilkii ugu abaaraaday waa inuu ilaashaa waxaan lagu ammaanayn durba inaad arooskii cusbaa gabay ka aasaastay aada gabar yaroo udubcada iyo ugubka ceebaysa ay ira gooban ka dhacay arartu kaa jiidhay aartiiga iyo taarku keen ooga iyo ciide waa la asturaa xidid hadduu inba leeyahay haddii xididku hataa ceeb leeyahay inaad sheegto maaha teer iyo ismaaciil intaad qola idaacaysay uur jiif ha moodina ninkani waa abwaan jiray maantana halkaad ka iltiqiin oonku kuu qabay dadkoo ehela uunkoo hurdoo kale asluubaysan soo xuma ninkii roo ibabaxshaa ehelu naar maaha anse inuu isaayo igu yahay maagan magacan eediisu magacayo aada soo qaaday godob igu keenayo aan ina adeerkaan ahay aana qabanayso aan aadka kaa hawdileen igu astaynayso aada gaadan raacdada aan fiya iyo asalxanayso aada orodka qayrada dambana iila iman doonto waan ku arkayaa waxaad istiri sii alaabtumo kolse haddaanan kuu iibinayn ee xa dhinacayga guuleedku abi guuleedku waa gabadha qolada ay tahay guuleed caligari baa la yidhahdaa guuleedku abidkiiba waa duul asal ahaayee odhanna maayo waa lagu ambaday reer ileeyana nin ilaalo badan baa ku waa soo ardaa dhiga bal inay itiyo raas yihiin unku wada doortay waa kaa ugaaskeenii degay ili xirkoodii iyo meel baanse eelka u daniyey uurka fahankiiyo iyadoo aloostu u dhan tahay igar hadduu diido aar fuul maqaarkuu kabuun ka urhsanayaaye oorida xaggeedaad malaa eebaduu ridi manaa gabadhaad sarugtuu leeyahay cidda maaha isagao u miya wiil hadduu inan ku liibaano ragba inuu asaageed hor ku arrin sheegaaye guurkii horaad ku ilheshood u alwanaysaaye naagaba isti waxaad istiri waa abshiro xoos abshiro xoos naaguhu mawdaaha buu leeyahay oo dee maaratay tanna maba aqaan seer dambaan axare mooyaane laakiinse aadkaba hadday urursanaa weydo iidaamo labadooduwa ulya diirkeed gabadhii eedadeed weeye isku haysuu leeyahay maaragt gabaygaasi wuxuu dhalay silsiladaha maansada soomaalida midaan ugu jeclahay mid ka mid a halac dheere iyo gube iyo anigu taran ka jeclaha waxaana ku jira hanjabaad la yaab leh oo aada carab nin cumar cigaal la yidhaahda aada carab yacni u gebiyey oo isna gabyaa weyn oo reebuu hoodla ah wuxuu marka isagu axmed dirirkii gabayga hore lahaayo eera goob u hiilinaya axmedkaad bushiday aadanow kuguma beegnayn beriyay wada dhasheen aabbaha kaad u bo-aysaaye caligariina waa kugu bogay kuguna baalgeliya inaad xididka kale baadhidaa kugu bannaanayd adigaan gartii baarin baad bogotay liishaan macnaha ninkii baad eedaysay adigaan gartii dhegaysan buu leh beeldaajiyan kugu wadaya boqorka reera ee bahdilla inaad tahay war baa iga kaa baxaya markaad nimanka buuraha ceshaday baadil fahamsiisay barbaartooda iyo lookaladu way isballamiyeene sidaan baarcadoodii jaraalay birdhibsaday ee weliba buufna waa igu direen beesha reer caliye nin walaalkii boqon goynaya waa berri u jooge bogsan maayo reer hagar ninkay baha isku raaceene buruudkooda wiil qarad la baabi'iyo maantaase weligiinba beeshiina waad bari furayseene hadday boqol nin igu soo kacdoo la igu boobaayo birmad iyo haddaa aada carab booqasho u doonto alla ilaah anaa bada waxaan biidna garanayn so aada carab saa uma odhan maxaa ka raacay had
horta wuxuu ku qabsaday silsiladda maanso waa inay isku xaraf tahay. cumar cigaal labada nin hore waxay ka gabiyeen alif, cumar wuxuu ka gabiyey ba, taasuu horta ku ceebeeyo ad carabka ku ceebeynaya. Wuxuu leeyahay ma bedelo ninkii gaba yaqaan xaraf bilowna. hadda beydka kii hore maruu budulka raacaaye beydgaab waxaa lagu yaqaan booda dheerida. mar haddaadan maansada binayn baabka soconaya waa inaan adaa barad noqdaya laga boqoolsiine ba'da uga tallaab alifku waa baadi doon xumo. meeshii haddii laga bedelay baanisadu joogtay aniguna xaggaad ula baxdaan kaala boor kicin. balaan caawa baas lagu dhintiyo rida birigaanka. wax bog leh iyo wax beer leh iyo nimaan bee saddexas cumar buu leeyahay sabool baa tahay dan kama lihid waxa dirira iyo waxa islaaya dadka dhimanaya shaqo kuma lihid adigu. wax bogli iyo wax beerli iyo nimaan bee saddexas dacas haysan oo boqol ka jecel wiilka curad biibana u jooga inuu dunida boob ugu tashaago u bannaan tahay goortaan xigaalkan isku ba'ay boon u kala qaaday aan idhi baktii ololku yuu baadka weyn tegiine bar ma dhibiine qodob baa ku baxay sowbatarigiiye gaadhiga birii gala miyaa igula kaa bayray gaadhi bireeg aan lahay inuu saaran yahay buu ka dhigaa. bal maxaan ku baaqday tolkay bari furkiisii boqor iyo haddaad ii taqiin aniga beeldaaje iminkale halkaan buuxiyiyo booska inaan joogo aan ficilo weeliga basaa bari ka soo toosin aan gabadh bilaash iyo aan foco boholiya ii haynin oo aanan tuug baytintiina baadifad u qaadan. cumar baa waxaa la odhan jiray haddii wax la xado isagaa loo tegi jiray oo la odhan jiray bal noo fiiri cidda xaday marka waxbuu tafaafuli jiraa la odhan jiray tii buu ku caayaya oo aanan tuug baytintiina baadifad u qaadan ay bixiso cumaroo waa bixiso cumaroo waxaad ugu bareedhahay wala inaad biyaay odhan afkana barax ku qoyn waayen. cumar ciyaal wuxuu yidhi gabay keligaa ma lihide waa lagula leeyahay rag baana soo baxay markaasu wuxuu keenayaa intaasoo yani daliil ah. ingiriis beri uu dunida cunay baadda loo qoraye in badiiraddiisii la rogo buugga yani in yani hargeysa inta badiiradda ingiriiska laga rogo mid soomaali la taago cidna ma filayn buu leeyahay adiguna waa inaad filataa in gabayga rag kugu soo baxay in badiiladiisii la rogo buugga kuma hayna isagaan barqaba toosin baa buun ku soo dhacay soomaali baahdaha qabsaday barandayaashii iyo nimankii bustaanada xabsiga wada biyeynaya prime minister iyobay noqdeen baashe iyo kiin banka waxay ku tabashleynayaan baylan iyo jiiba in adduunyo boob lagu helo iyay badowdu moodaaya sida ee bahay wax u baxshaa wa u bannaanta gabay caynkaas ayuu tidhi ninka layihaahdo carab baa ku soo noqday waa ogahay waxaasoo dhan waa ogahay buu leeyahay laakiin hal baana qirsanayn in buu hodlaya agaarkiisa dad gaba igu haystaa way ka soo bixi karaan taasi meesha kuma jirto waxyaalaha dhacaya oo lala yaabo maaha mataqaanaa waxay dhici kara dhulkoo boor leh inuu eebahay baraha roob keeno oo uu nabaad buuxiyo iyo bilic ka soo saaro uu beerahoo laga sabriyo baadka soo celiyo uu kaymo baarqaris ahaa haatan bar u doorshay uu bacad ka dhigay aayaha iboga ka foofaysay aan geed bilcila loo aqoon bogax wixii jiifay aan toobihii bari lahayn baarqab wuxuu laaco uu saaka adigoo badqaba cudur bukaan keeno uu caafimaad lagu bogsado badanka gaarsiiyo uu kale bedelo xaajad beriba suu doono uu baan u tumay gaaladii buugga subax laabtay babiciidsanina waa cilmiga noo bayaanka ah buu hoodla weynaad ku garan baabka uu yahay isagoo bannaan baan ogaa aan bandar ahayn dhaxay haraad ugu baseen baydari iyo jees waayana kun boos iyo ashkir lagu boqoolsiiyey waayana wadaadkii ba'naa loogu baasay maxaad baa bardegay wadaadkii ba'naaba u yaqaan marka isagu waayana wadaadkii ba'naa loogu baalgeli waayana burkii waxaan la cunay baanda loo qoray waayana ilaalada bariis boobna raashina waayana kufaarkii baashiya boodharaa degay iminkana baraagaa la dhigay baariye sabankii in barbaar iswaalaba garkaa booshka ka cadaan bikrana waxay ahaan habar fadhida bul dukaafada bilba waxaanan maqal amase arag weli bidhaantiisa oo buur ka culus baan indhaha biri ku siiyaay
wuxuu wado iyo wuxuu wado wuxuu yidhi geeluba biyaha waa nacaa ceelka baalida bakaylaha ma geeyo aar inuu saaro baaliga bamka uma samayn ruush inuu niman wax u bilownayn singe booda baqal waa ku ceebmay su badadna aniguna inaan kugu burburo wa iska bidayaaye marse haddaan bushmaha kuu furfuray buuri baan cunay haddiise aqalka jiir kaaga baxo waa bisad u doon kuwa adiga kugu beegan baan boos u dirayaa u buraan burxaaskii dadkaa biilka kugu yeeshay weli weeye ma dhowa cumar ciyaal waa gebiyo gabay aan ahaynoo aan wax badan aan ka ahaynoo wuxuu yidhi barbariya sinaan waxaa ku jirtay gabayga waan dhaafay barbariya sinaan iga walaad iigu soo bixine bal wadaadu waa aadan bay bari ismaageen intaasaa doonaysaa bu wuxuu yidhi kana barbariya sinaan waa anigaa dhaafay boqol mayl waxaan kuu bannaan imin markuu baadku kaa qoyay bixii dhaawac lagu raadsadoo baydadaa tahay berinkaad istaagta anaa kaaga soo bixi gabayga marka cumar cigaal aada calabtiriyey oo uu yidhi cumar cigaal ha ku haro waa midka soo socda aniguna aan ku eedoobay cumar baan xamar ku arkay 1990kii ba u dhintay wax yar ka hor waa la iskaaga baray markaasuu yidhi waad iga hiilisa maxaan kaaga hiiliyey waxaa tiri buu yidhi haddii gabay lagu dhimanayo cumar cigaal baa ku dhiman lahaa baa tiri buu oo xagee ka iraadi boqotay waa jirtay gabaygii marka uu ducaan inuu ku reebo laakiin ku hari waa cumar wuxuu yidhi nin qawici waa waxaan rajaynayaa in la fahmo erayada laakiin dee waa adag yihiin waqtina uma hayo aan mid kasta ku sharaxo ninka wixii weel kuma qanciyo quud mar loo dhigo oo isagaan aroortii qulbamin kolow qaraab doonto waa ku qablamaa shilin halkii loogu qoray biile anna wiilba ima qaaratay qaafilaan rabay hal nin anugu umaba gabi aqaan buu leeyy goortaan quraacdee dad badan soo qulqulateeyo aan toban qoloo wada qalyana qoorta kala laabo aan inan gumeed kuu qosla oo qarad la soo jiiro aan adandaranaha qaldamay qoobka soo mariyo aan kugu quus dhabo kuwaas kula qabaal jiida aan soo quraadhaan ku gelin qowlalkaa bidixe waan kugu qadayn sida bariis ee qasaasilaye waataan wax badan kaa qanwaday aan ku quursadaye waad iqasabtay lama hadleen adiga qayrkaaye in qumbulad miskiin lagu dhiftaa ma aha qayrun nabi inkastuu khasaare igu yahay qaaye gabaygaagu aan saaladaan kugu qasiray qalabba loo haysan uu qaali yahay waa garneyl waxaan qubayaaye waa kuu qasdiyey miinaday dhaguhu qayseene qabka kuhor socdaa igu wacan qarashgarowgaase qalbigu wax kuu dhibay waqtiga kugu qalaadaaye qumayiya dabayl baan hubaa inay ku qaadeene qandibaa yabruu kula tageen qalabadaadiiye shaydaanna kaa qaalib noqoy ku qodqoteeyaaye qarafaysigii aad xaaji nuur ugu qardaynaysay qumanaasha kaaga ma dambayn oo qolfaa tahaye sidaad maalintii qadaf u tiri way iska qarowdaaye waysay sanaad qaada waa niman culimaaha u gebiyo cumar cigaal mar hore waysay sanaad qaadacday ma qalalaateene qoonkii dariiqada markaad wada qardoofaysay iyaguna qardhaasay falkii qalindareeyeene qorigaagu waa maarahan qarankii noolayne qasharkuuna kaa goosan jiray qayladoonnada ee bal inaad khafiiftay oo caqligu kaa qasabadoobay qarib iyo shacays baad hubkaa ugu qumaysaaye raggan quxubka kugu faanaya ee kula qaxweynaya ee koobka kuu qooshaya ee qoronta kuu shiila aada sheekadoodaa qabow qadarka moodayso ee qoolka kugu soo dabay ee kugu qiyaanaya ee waxay iyaba ii qireen kugu qaaraaya ee boqor qadiimiya ku yidhi qonash ha kuu geeyo waa inaad khilaaftaa sirta ay kuu qolgorayeyne qudraba uma hayaa kaaga filan qaatilkaa ba-adan isagaa qaatilka isku sheegaya qoorkaba qoorka awrka qoorka iyo awrka dhufaanka waa kala taqaanee qoorkaba dhufaanku rusqatalay waa u quriyaaye maandhow misana qiimi male qooqa luraya qalac iyo fajaasuu dagaal kaga qaraara awrku usoo qolob dhowday oo looga wada qoofay goortuu garbaha yaro qabto oo qoon yar ku xariiqo qayraami gooji iyo cabaad qoofalkana gooy innagana qisadu waa la mida qaafil baa tahaye
قبل كيس كلي ولباح كغر قريا قلن شه مرودجة ولا جقم ماذا يقاتلوا النف بعضها تنتهي سوق مرتجى قبل حباشة بريان كو قبيلة آية اسمه قبان كره واحد استري كان اسكو قامه قسك يورير كذا عي دول دقيقة يسأن قبوتيات يبوتي من نقل عناينه أنا يقولون هدر بانكو قبان قرف كبارودي أفرتا قبلة أفرتا قبلة بلو لفضة لوقر حين يا قوت يوحن عدود لها قورجان دقيقة قرتن كو قابلي هجوك هسك كي قرينا بلك قيب قال ما سد هذا كقة تنويد ودريهين محالي إذا هذا قبيلة ما ربا أنا واحد ربا هل من أنا كدور يا لوا لوا كلي أنا كدور أنا يا أنا عارف وكب حياي وقت جلسة وحن وحن قال يا واجي دولة سديتناتك كون يا سيال بقول سديتك واحد خد عي وذاك الصومالي ذا أبار أبار تعمل كده عضو قرب بالوسة من كده ذاك الربيعة ما وصلوا بنا إنك أي أرتى ما أرتى أبارتا أبارتا بركة يجو وحياة هاين وحن هذا اللي هذا قنطة هذا كي وحبا لودي تري قبل هذا باور ي يبات الشرار يرشكي أنت بقى بركة بوه اللي قبل هذا سو كم ذها حوالا أنا واحد لوحة من ترى سبوه ذاك عندي ذنيين وحنا لقى حكومة مركا وبرعه قد بعد السمية مركا قد جاء ونك جدوبيها قبل كوب ضحك يهاي وقايبين يا شاشين كاس يهدي على كوسون يهاي رابطة قايبين أي قد جيب أبو حباك يعني سير على العرب سيجا يو حوي حوله والوتجي قد جيب سود في وعي مركز اللي جواي وانا مكان ما أدوك بيدي بالي انت لو جيبيلو وحيد مركز شيرال كون ربح هادي على كون يهرب دو بان قبي حد يقد عي وحلا ياب لمركز العرب وحده معين وشيك وجود دجا وكان سجنا يو ولا نور باقول ولا قوي هاي هذو سجنا وعلى حد يا وقبيل لما أقرا سكر وفر سمي مركز أركض وانطان وهو يري جدّي إبليس ناقب تي يقصّ تظهره س. إن جدّه كباب مقلين قلوه سوّشير سو يقان يو إذا بقى عارف ليكو جودة دو. يقبل كباس نقل بيركر يقينون يقع قص بضاي. عيب نواق قلب سنة يين وإن قوم هذا كم فاقوم ردودي. ما أنت هالفاء وقاضي يب. أبار جونا. سبنا كي إلى هنا وقرا ولا يقبل ما أحد يقود يسياد. مركه ورا السياد كو امبو وحو ليهي وحو كبقياني كو سو دغدغان ادغو غودغي سره يا دولت ديبو اسكه موسيا مركه هوره ابار غونا 7 كي الى احنا غو غلو ليهو كلبا مدخدا غود يا سياد وا غونتن يعني غلدي هور امبا او هيا غعلديدي وا 47 كي ما انتنا خيلكودي غوته اي وا لا غاسري ايغو غوميسغا جهاد او غرخيراي او غلين كاستبا بيل قحايا جيدي امانايو ay gaaban tahay maaliyada gabi ahaanteedu gaadiidka naafti iyo biyo ay guray yiraahdeen rag garaadaraasa u tashay oo waan gowracay oo ma soo gudbaan shicib wixii lagu gargaaraya gaada fadhiya meel dhexe oo gobo i dhaafayn hala soo gurmado tuugtu waa nagu gabaadayay waatar markaa meesha qabaa nimanka qabiilkooda uu ku sheegay mid gasiin baqool la u ahaa gurigi uu joogay biiro mid raaxaan gudoomiyaha gobolka awey marka waxa lagu xantaa qoola cunaan waxa ku xantaa dadkaaga oo la dega mid gasiin baqool la u ahaa gurigi uu joogay iyo kii galeydii ku koray garab wareer baare jareera iyo kii gidaar iyo kii gisaarkaba ahaa hilibka googooya kuwan reer barbara ah يكي قلبيه عن دقين قرفت عيرات وقادين وي يكي قبويها ستي قولي لكي اللي دفك اللي قبلين يحي يقرس عوكي توقي تري قودي هذا حيبتا وبري انت عسى أدوك قرانا قورتي اللي وفي العيب
وقلف كيم ما تأن جني والله هاي نمد بوح أجيوره ما أقول نقول عطك عروت هذه رابي وحور ولا يعملي ما جرو عننا صورته ووجو ما دينا قنت بويد يور فوسته يقول رسنا يب إنا لله وإنا إليه قفنا هذا الجيل سين عسى أن يسكت قوم كريم قبائله إذا يعاثي واقوم قدو ذا أنا جرن جوري يواقط كذا قاشا ذي قبا العرب مركي وجودن بيسي مركي العرب وجودن بيسي وحي أهل قبائل يكون يسجل بقول يسجل نادي بربركي يعني وكا غيب قلي وحوكا غيب قلي دور سيوط مروا على علي سومالي إيو بلاي ذا هيسته سومالي هو قبا قبصري قبل اللي يراهدو أيوت ليه مركز لأن ممكن لأن يراد هاي الاتحاد كهاي وكذا قبصري أي ودك هنا كوف ذان شبي أي أبوه هذا تجي مركز أبوه هذا تجي وياد وياش ويران واحد يعني واحد مرة منه حكم لأن كمرة منه إن أنا هدي يكون حق عدالة أي واحد أورنشرين لأن يراد حق عدالة أي واحد قصوا قرمش إن أنا بتقارن كش غينه هدي يكون حق أمانك إنك شغينه، وضيال وحو أركي مركي أدرع سن، مالك الدبالة الشرابة قاسو قبل يتريو، قبل يحب نحو كيسو وحاوية أنا وهدان ربوه الله أمر هنو قالين نهي ضيال كي دراويشتو إن عبد الحسن باولين نقو عصب مركي ما يلاحا كان علاقة بتدادك الدين أيو يريد مركا قبل قاسنا مركا وحو يريد إن وذا الذكرية يا مره ردوب عدنا قط شوخي سيد كوشيجي ونقول دراف صدي كنا دجانا إير راع وأن دراويش أهدين تن لقو حالي ونقول دم بعد بري مركو دل شوين جاري ووحى لد دم بعد لد بدي بيجي يضيف تيجو تال ووحى دل كي دل كي أو أركان تمن كدولان ووحى أسوأ وذا دور كان درسي ذيدي ووحى نقول لمن كده جاي يقود دار يقود دا يقود دن جايستان ووحى درع عليك يك عشية دحيدة عيمات وواحد سنة لو قدر يدود محمود درب حراءة دين يحرمي داخل كلا أوضي وواحد عن يدو حوينكي وقد دلونا هنا وواحد دنوض إبراي دولة يعيدة مركان دمية علن كان دا شيء يدولة لماذا إذا وواحد دسك أوليه انت بحركي ميه وحاسو أخير يا يدنبو قريها دو إبهاي دوغا قون شري دوفانا أدك بغن مراي أوضبايا له وحي فرس دوشي أوميها لغاية دور قاتي ربنا ما دلمين أيها تلكي لوغو دو قلاي ملا أولي بقار نلاقي ده دينا واهر أيام ويو انتا سانكسو إكاين أيها وما تنتهي شكرا إذا جاك كريم سؤال بمبا إذا جاك كريم ما هيني إذا جاك دانا وحوين معها لأن يردوا واحد ترى هذا يوروبيان كهذا كو أفبرته نوت بيج ديل بيج ديل معها وحوي وحيب بحذي هرت أنا وين معها وأنا وين سدتشر بنا عمرك بحذي إذا جاء نصر الله إذا جاء كل منافقون مننا ما هين وحيكون بحذي وحوي دكسيا با أمريكا سو غلاي اما مال عامده سيده لو يقان ادس كلا او يقانين غلبتي marka dugsiga inta la dhameeyo ardada la fasaxayo magribki wala duceeya wax shaafi la yiraahdo bismillaahi shaafi bismillaahi caafi marka shaafida marka la qaadayo ciyaalka qaada laakin ciyaalka siyarka ah hore oo wax yaqaan ya hore la mariya saf bay noqdaan kuwa kale oo alifleed ah kuwaas aan ku jiray aniguna gadaal bay maraan marka shaafidu waxa la yiraahdaa macallinkeen allow kaal macallinkiis allow kaal nin kalaba allow kaal deriskeen allow kaal deriskiis allow kaal bismillaahi shaafi bismillaahi caafi aamiin allah hayo saas weeye yani hadduu waa kale iloobay waa hore ugu dambeysay marka kuwa horaa waxay oranayaan bismillaahi caafi kuwa dambana waa inay ku celiyaan alif leeyu iyagu ma leh mubaadarada ma bilaabayaan waxba bismillaahi caafi bismillaahi shaafi bismillaahi waa amiin bay leeyihiin anigu marka waa cusbaa laba maalmood waxaan joogay ma aqaan meesha waa laygu soo dhex tuuray
waxba la ima sheegin waxba la ima barin kuwa hore markay yiri waxaa ku jirta marka idaa jaa casraa'iil hadduu casraa'iil yimaado waa malakul mowtka ilaahu korna yeelo kalaamka aadna deeqsi yaa ku jirta sidii bismillaahi shaafi aan ula haystay yaa waxaa la gaaray idaa jaa casraa'iil soo waxaan ka fakiray casraa'iilka waa maxay casraa'iil idaa jaa markay yidhaahdeen kuwii hore oo wax yaqiinay kuwii dambana oo aysan ka dhammaan afkooda kuwii dambana aysan waxba oran baan keligay la booday marka marka aftaraaniga waxaa lagu yidhahdaa foritemp xagga muusiga marka muusiga aad la qabsan weydo idaa jaa casraa'iil baan keligay yidhi bu igama harinba nasteexo su-aasheedii ahayd ereyga naag la yidhaahdo ereyga naag la yidhahdaa waa opositka ama ereyga yacni u dhigma dhanka kale waa nin nin iyo naag dhadig iyo lab ereygu sidiisa ceeb ma aha ceeb baa laga dhigay waa laga dhigay waa sidai sheegaysay cali afyaro oo dhaliilahaya ragga hadda gabya wuxuu yidhi darka haatan joogaa sidii dumar u sheekay darka haatan joogaa sidii dumar u sheekay marka waa waxa soomaalida waa ceeb ku taal weeye runtii yacni meel wax naag isku caaya soomaalidaa jirta wax kale ma jiraan iyagiina waa qaayibeen oo dee dumarka laftoodu waxaan u tegay qofka la yidhaahdo caasha sheekh cabdilla sayidka walaashiisa markaasaan waxaan yidhi waxaan kaa rabaa gabaya taariikhdii iyo waad soo gaadhay tarix waad soo jirtay adoo yare waxay tidhi hooya anigu naag baan ahay ragga warayso iyadaa igu tidhi waxaan yidhi adigana kaa maarmi maayo iyagana waa waraysanayaa reer cabdilla xasan baa buuxay tidhi odhan meelaha garan qof dumara maxaad ka waraysan hooyo marka waxa weeye waa wax bulshadii ku dhex faafay hadda lafteeda waxaa arkaysaa dad odhanaya naag ha dhihin idaacadihii baa laga mamnuucay ereyga naag la yidhaahdo oo waxaa la leeyahay gabdhihii baa ka xanaaqayo waxay dhahayaan xuquuqul insaankii ayaa meel looga dhacay iyo xuquuqda dumarka xuquuqda dumarka waxaa meel looga dhacay marka naag ceeb laga dhigo runtii taas waa taas suurad baa suuratu nisaa ereyada ixtiraamka waxaan u qaatay hadduu ula jeedo ereyadan min fadlik iyo pliase iyo ereyada saasa ereyada saasa soomaalidu ma laha waxaad dareemay markii ugu horreysay gaalada waxay yidhahdeen waa egalitarian society waxaan moodayna inayna ammaan hayaan iyagu laakiin cali bay ahayd markii dambe noqoto waa mujtamac aan kala yacni aan kala sarrayn lahayn welina waa nahastaayo qof wax ka maqlaya nala kuma arko waxa weeye haddii tan isdhexa jiri lahaa waagi hore ereyadaasi waa jiri lahaayeen laakiin nin walba yacni ninka kale waa la mid qoloola waa isku mid waxaa magta looga sima waa saas baa laleeyay waa siman yihiin marka sinaantu marbay negative tahay oo ay tahay ceeb marka aan wax la kala maqlayn hadda masalan waagi kacaanka waxaa la waayay erey loogu yeeray qofka laga hormariyo master iyo mrs iyo sayid iyo waxaasoo dhanna waa la nacay oo marka af soomaaliga cirka maraayay jaalle baa la soo rogay jaalle wax la yidhaahda waa jaalkay baa tahay markii dambe wuxuu noqday siyaasad oo qofkii aad haddii kacaanka ah keliyaa jaalle la odhan karaa baa layidhi marka magacyada ma lihin kala dambeynna ma lihin magacyada saasoo ixtiraamka magaca laga hormariyeena ma lihin his excellency mudanaa la keenay mudane ya markaasaa la yidhi qof kastaa waa mudan yahay maxaa mudana maxay tahay maanaan mudnayn madaa iga mudan maya xildhibaan haddaa tahayna anna nin baa tahay mudanaana marka mudane waagi hore waxaa dowladihii ka horeeyay kacaanka waxaa la odhan jiray baarlamaanka ragga ku jira keliya
هذا وحليل يا مدن عسية بيبقى يقولي مدن عسية أنا ويل يرى كم يتر ترى هذه حمر تاسي وتعس تنتان كأب سومالي وقول مو كأجي هاي وحيكون حرام تاينا وقولنا قول ما يسومالي وسومالي نقط مركان تا وقولنا هذا لما هو ركر موقتها أفك هبل وحقها وعربتها وحن كواركا وحي هذا أول من تكلم العربية هو نبي الله يهود وأن ساينتيفيك علمي ما أفك هلقف مسوره وعددوي أفكو مذو البنا وحبوه متقانا يعني شيقية معنوه ليه الويسية بلسدو روب وحن كويسي نبي يحرك كيما هذا وروب أفكر الروب الويني هذا سمالذك ليه أتقان ورح سمالذك ليه أتقان ضرور سمالي كليا تقان ده اللي كورون يهاي مركا يعني بسنة هرمر بسماعنا يا مال بمان تكتم بس مركا أنا مش شيء كرمالنا ولا شيء كمان آخرين كمان أرك أبسمالي وقت يا سائل لقوا هلا وبلو وما هتسنتين تاني حاجة وحصلام يا أبوان كينا والله شرف بينا تعاوينا ده كان مرتين وقت هاي ما بدينا يو وقت جاي نغير أوجيت لكن أبوانك وحن ربعينا ويديو ودن قبي بنو أخري مرنا برامبر كمان مغلين سو سأشيد وحيتاي بو قصص عضي عاو ميش نو يا لبرامبر مكجرة سلام عليك ورنتين لكن هدي سكوا ون وشبوا بوي كفتان تايه أنا والله كنت ما يا وعلى العرب برامبر وشلين العرب برامبر ما أقول مركا أنا جلبت يدو أنا بتريه مركا قاركون مركا برامبر كو قيبو وين بكي يا سوان تسوام على ذا دو مركا أيور أقاري هاي دو مركا أنا سوى أقارها من مر لورد أقا من اللي يراه ذو أحمد بصر وقال كايو لها ومركز دمارها وخناش نقضي هي إسلامتي سوى اسكوك على حوايا ودير رايو وليها كدير هاي ولي اسكفر مي كان اسكفر بالي هذو قاليقي بقاليقي على تقامركا قاليقي على تقي تيري حدا واحد مرينا روو باحنا اسكفر ساخي ساقف كروا وأنا قالي قال أدي شري قالي قال أقول شري نكاسة ربع اللي جا فسخه أو إنه بيلي مسي أو مرشي أو مصروف كم قبض وحسن أقول شري قبله أقول شري هذا ماشي وين تكتب وين دعوة تيو سجل الله يا رجل سنوا إصدار فعله سد موقته وكده دعوة بدي قالي قول شري واحد يليس بري قول ما هذا حكم كبران كله واقعية قبل لي واحد اللي أرد يقول لي أجاد نك ها واحد جره وأذ كله هذا لا أعرف كأنه كفراء عيار بعض وده سؤالي أحمد بصر يا قبل لي وش صار عينه ده ما ولا صعدا أنا قف من بلبو مرة قول جينا والله ولا صعدا أنت رسي صعدي بو دم عينه وقبيه بقول سو كده ما وابرام براي برام بربورج وهو يدي محا كاره عين ماشي للحون صنع حفيز تجدي محوك حيري وناك حرم الله عليه محو حاسد كوكو مركبي قولي قولي مركا ورد رقبنا وابران بران بران لك غاركود بران بركا وقو عانسان وانو ملاينا يهدى ان ورد بران بركا وحال هي غانا ومدوك يباري أصل كو هالكاس ولا وضع ميروت لو هذا ميرونا واحد كارول غي قالنا واحد لا يقبل له مجلس كي يبورنا لو هذا ميرونا هو بديا سيدامو إيه هذامو إيه ميرا كتيرو هلا لو يهاي بوقان إياه لي هذا ما أجمره مركا قبل دي إذا هو يستي أبرام برتيبا هو عانسنا سرير لورنجيو سرير هايو قبل وحوي أهل سر جارينو سرير هو يا صومالي كل مرة بو أنا إسبتين وصوف كينا إجا فرتين
oo suuqa xamar weyne guntiin aan ku salaaxsadaa bay tiri. Marka Buraanburku waa qayb ka mid ah maansada Soomaalida oo muhiim ah, wuxuu gelayaa qaybta heesaha. Waa maansantii. Idaa jaa abwaan weeye iyo ruux ammaan mudane, afkii hooyo oo soconayo waa ilay sidaane, ixtiraama Soomaaliyey waa abwaan qaraane. Soomaaliyey waa abwaan qaraane.